Ah, die Edwin Rochma, hei. Oei, ik heb eigen. Faris wel eens wat er Faris. Faris wel eens wat er een houding gaat bijhouden. Ja. Dat is wel wel dit haast. By the way, barnaamish kan mokko namaado. Waxa ka daawan kartaan YouTube ka ugu taga YouTube ka daawada. Because Facebook oo ka saaraya. Facebook kuma sii jiro laakiin hadda qofku doonayo inuu dib u daawado YouTube ugu tago YouTube ka daawada waana bilaabanayna barnaamijka insha Allah paame walaa wey soo diray mid ballaaran bay soo diray waliba waan bilaabaya walaal waan bilaabaya waan bilaabaya ugu soo garaaya cannaano وعم السلام عليكم الو السلام عليكم وين مقشع سما ولا لا وين مقشع سيفي عن لا مجلس وقوقاية أكثر سيفي عنكم مغلية ولا لا وقوقاية codka ugu gogaaya walaalo si fiican kuma maqlo maqlayo walaal codka ugu gogaaya ألو السلام عليكم. عليكم السلام سعاد اد ما كنت سدويني يا ولد معن اد ما كنت سدويني يا سودو وان دو هاي والله السلام عليكم. اد ما كنت سلام عليكم السلام والله السلام يا وانا لو ما غلاسي في عهد نفس هالسا لندن لندن بني غلاسي هالسا هاي دود جودكال سعادي een fikirkaaga adoo dhimanayo oo mataqaanaay saliima fikirkaaga oo mataqaanaay aan wax xumaanayo ay cid ku duraanaytoona ku jirin oo aynu kala faa'iidaysanayno dhammaantiinba dhammaanteenba walaal gudagal may ay waxaasi dad waaweyn baa la yahay cayduna qofka hadduu caruuri meesha ma joogto sax waxaad soo qortay ahayd ma maxay kula tahay aqoonsi ha ma had aqoonsiga Soomaaliland ma doonaysaa inaad aqoonsi Soomaaliland hesho aan y inaad ii sheegtid y baad u rabtaa inaad aqoonsi Soomaaliland hesho Soomaaliland daraf ilaa daraf cadaalad siman ma haysata oo ummadda ma isku wada xidhan tahay ta saddexaadna waxa weeyaan y baa u dhiraana mar walba Ethiopia walaalahay maya hunna maxay haydaan anigu wax siman horta ma arkayo beesha waxaan ka soo jeedaa ciise sayla ilaa garissa wax la ilaabo Soomaaliland way siman tahay maanta oo hamidowdo amba way midaysan tahay ma jirto runta aan ka hadalno haddayna aan dhinaca kale u dhigin oon caadifad ahaan aan u halinna de ma arkay aniga imaba muuqataba waayo markaan anigu ku seexdo amba beeshaan ka soo jeeda ay ku seexdaan wax meel ay caafimaad ka jiro amba meel dugsi uu ka jiro iskuul leh iyaan u arki karaa de waddan la aqoonsan yahay amba waddan la ixtiraafi karo marka waxaa leedahay adiga iyo mataqaanaay deegaanka kasoo jeedidba waxaad leedahay wax cadaalad oo aanu haysano ma jirto war soo gaadhay may qaranna qabiil ma noqdo qaranna qabiil ma noqdo meesha Soomaaliland lagu yidhaahdo waxa weeyaan waa qabiil sax waa qabiil ma aha Soomaaliland raggii u soo dhintay waxay badbaadin waxay u dhinteen beeday dhiigooga u shubeen in Soomaaliland oo midowda ay ka tageen laakiin waxay ka dhinteen oo ilaahay dootoodii uu ka dhigay qaran qabiil loo bedelay
maxay kula tahay aragti ahaan maxaad u gudbinaysaa weliba adiga oo mataqaanaa si naxariis la ugu gudbinaya aragtidaada, maxaad la qaybsan lahayd oo oran lahayd maxay bedeli lahaayeen oo aad leedahay haddii saa samayn lahaayeen waxba hagaagi lahaa? qabiilka horta la iska dhaafo, qaran qabiil ma noqdo. Haddii la rabo in laysku صح duubnaado oo wax laysku tanaasulo oo mid la noqdo, qaran loo wada dhan yahay ha la noqdo, qaran loo dhan yahay ha la noqdo, ma markaasaa maxay ahayd aan la midoobi karaa, haye markaasaa la ma midoobi karaa. Laakiin ما قصر لي سومان لا ملا جعلان لي سومان لا نيل عقون صدوا يقولوا قول ملا جعلان لي هدي هدي سدن وحكم بدو شها هدي مني من لا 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 شقيه وانا قولان لا لكن تنا ما انت كوتشرنو ولي ما باش شيء واي كدر لسنت هاي ملا وان كسور كذا أقدر أتقابلنا وان كريا وان كسور كذا إلا اعترافات تاعي ساي إن ميل لقى أقول صدق هذي تم وح لقى بديل يعني وان قرتي سؤال شو صدق هذا كوي دين لوحد هاي يعني إثيوبيا حنون أنا مربو ولا لين ولا لين بقى ولا لين كيف يكون قصد ما حبش بقى ولا عالكون نقطة يكون قلية إذا كهوية كهجدة ولا عالكاي حبش سقام ولا عالكاي نقطة وان قرتي إذا كسمران أم بإذا كدارات أم بإذا كهوية يا ولا عالكاي ويدو وصومالي إني ما أي قرنية لكن حبشي أخوي قال أول علوبي قام يلول علوبي حبشي لكن درس كي تيران كم بين نقد حيا وضل تيران عنه نهاية ما نقد حيا جناسي أنا سداب صنو ولا علني من نقد در وان قلت صح ولا علني هو اللي كلا در ولا لك وحيد وين ككلا سوماليين لكن حبشي يقرم ولا لك بيرنا من نقنا يعني عادي يا تسعاد عاد بضم هاتسنت هاي بقولك يا بقولات بضم هاتسنت هاي فكر باش الصومال لان باش إساق ولي بوحا كعود سلا إنا يتان وحكب بدلان تان إنا يوحكب بدلان دادك مسؤولين تايس محايا هيدان إيكاء لقان باش إساق كواي ستحاران تميش إنا يوحكب بدلان إنا يوحكب بدلان آن ينكي هالله بأي أفضوبة يعني حاري قارسين يان ورسلن والله إسكو داما إمي كفوحا بلا تاغن يأي هير هبليه لغوح الحلو Come on, waa waxay waa dhaqan bis. Goorma gabadh la xiri jiray? Goorma gabadh afkeeda la eegi jiray? Waa ta socotay imika weyaan. Waa ta imika taagana socota weyaan. Habluu iskaga xidhan yihiin. Gabadh afkeeda goorma la eegi jiray? Ama gabadh goorma buugag laga qori jiray? Heerkaasa maanta Isaaq maanta ay maxay haydaan ay adduunka oo dhan laga haysta. Dhaqankii aawaya. Awraggii dhaqanka lahaa dhaqanku isku faanayaanba hooygii murtidii waxaan nahay afka lahaa. ما تنا إني دم بيسي. أنا هبلا كل شيء أنا أنا هبلا كل شيء أنا هبلا بوجاك كو برتين شيء من يو والله وبالله حتى كو الدوانا كو الدوانا يعني بكو ده جاي سنة يعني بكو ما لنا فردية ورما ده حكى توقتا ما لنا ما ده حاين المقنع واد يا دي يا بوم ما تنتهي يعني سعاد هذا مرض هذا مرض ما تنتهي كرتون أدي أدب كوس ودويني أدي أنا وض ما تنتهي هذا مضان حبيبتي عادي عاد بنكون سلامة يا فكر كاك ان صافي قاعد نوسو قد بسين عادي عاد بنكون مهد علني يا والله الله تانكي فر ماتش وما تنكي هاي هون هاي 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 هون هاي تسوحي هاي ناي عيال محيك حشو طوال الو فكر كذا دي بتاي او فكر كذا كذا شيء قفر بفكر كي سووه حق إنا ترد نايا حشاط بحوم ما يسميني دم درك يركع ورطة ذكر لقيت محيك حشاطة حكية ورطة عن قدت كان سكس وقرا نا حشاط محيك حشاطة أي سميس وتس حشاط نا لله وحاوح كحوم بي أمضو سمي سوالا لغو دقما وحاوح كحوم بي لغو دقما الله سمي أفري لا تنك ساعدو سو مركعين إنه كلابرانو أرتو واحد لقى حشادة يوحى لقى حشانين إنه كلابرانو حما يسميني فكر كذي ديفيد فكر كذا نحرب وتايوان سدوين السلام عليكم عليكم السلام عليكم ولا الله ها وانكم أركي لكن سقبيل ده إنه قدام بوا ذا قبيلة السلام عليكم وكسدويني ولا أدم كسدويني ما يمغشاه
الو، يعني كو موعدك كحري اد بك كحري عاد مد عينو ما تغني مد عينو سلفه هنو مد عينو سلفه هنو عينو سلفه هنو قبيل كن اكو ضياع عيسى من كلا صوحة دقة هذي ما تغني اياب عيساني اكا كسود قرس عيب قبيل بك هذا سعيب قبيل بك هذا سعيب قبيل بك هذا سعيب قبيلكم يانو هين كان ينكوش قيسان قبيلكم يانو هين كان دوندي إنا غريبي قبيلكم يانو هين كان ينعوري يامي قبيلكم يانو هين كان ينو طلابك دقاتين كرلانا ميانو هين قبيلكم قبيلكم ووحا ينو مرنا كوش قيسان نبا مرنا ينو نانو أفك هسو مرنا هسو هذا القادم با يا قبيلكم وينو سو هذا القادم سيلو قد دووبو سي اينو قد دووبو نادم كنو قد دووبو دان قبيلكم وينو سو هذا القادم ماشي صادق نانا كم ويان أبانتي بس إنه بستة سارنو مرنا عين كوش قيسنو وحيس كلا يماها إما كقار بعاني جاي سوق ريا قبيال دي استدويا قبيال سويا أنا جم كذا جاي سوق ريا قبيال سويا تاي أذوب هوا بعيد أذوب قبيل ما تقعني مياه قبيل ومش قيني سيد مياه قف أنا أما الدور يا أما قف أنا كهلا يو ومدو دي سيد مياه يقوم حميني سيد يقوم معاي سيد مياه هذا يركب معاها مياه قبيل كمو وضو مياه وحدو عرسي قبيل معاها مياه هلو انت رمت اسكو شايفه كنت عايز اسكو شايفه سلام عليكم كنت لك على قبطه والله السوق أبو شوي وقت ألو، السلام عليكم. عليكم السلام والله أدبك وسلام يا سكر سمير أحمد مكسو دويني أدبك وسو دويني حدنا قل سؤال لسا والله شي وحن كان سؤال دي في لانسيت ولا شي. والله أدبك وقفي عنا يا أدبك وسلام يا ضد أن قدك الولد سعتي ميلات هاي دودة والله دحضان كسو قلي دبعنا ضو كلي محنكور هذا بان دح دودة دحضان كسو قلي اللي وسعون لكن هذا يدو المري كرتوا جعلان لها إن horta xageed ka soo jeeda adigu ma wax ka soo jeeda Soomaaliya ma ka soo jeeda mise Soomaaliya anigu Soomaaliland baanaya adigu Soomaaliya ma ka soo jeeda okay way Soomaaliland bay doodu ku saabsanay Soomaaliland oo kaaline in Soomaaliland saashu ku wadan ku diin waxa weeyaan in mudoonaysa Soomaaliland inay aqoonsi hesho wallahi why and why ina di sheegtid weeyaan waan doonaysaa inaan qosay shid laakiin sababta aad u doonaysaa inaan qosay shaba di sheegaysa su'aasha labaad ee aan doonayaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan Soomaaliland daraf ila daraf cadaalad ku siman ma haysataa dadku ma siman yihiin Soomaaliland waa su'aasha labaad su'aasha saddexaad aan ku weydiinayaa waxay tahay mar walba waxaan noqonaa Itoobiya waa walaalihiin Itoobiya ma walaalihiin baa mise waa wadan aan darisnaa saddexda walaal waa kaaga jawaabaya ka wadaa sax su'aasha waxa ruuxa ahayd baan u malaynayaa Soomaaliland he Soomaaliland doonaysaa aqoonsasho on watch ha sax sax waa mahadsan tahay waan doonayaa inaan aqoonsasho aqoonsi macnaha ay hesho sababtoo ah de kulli hadda Soomaaliya la isu keenayo amni ka jiro ugu yaraan 100 sano waa qaadanaysa inta Soomaali mid la helayo waxaan waxaan jeclaan lahaa kulli da sida anigu waan jeclahay markaan ka hadlo Soomaaliyana ay qoonsheeyso waan jeclahay maxaan ku raadaa abni baa ka jira nabadgelyo ka jirta xasilooni baa ka jirta maxaan ku raadaa da kulli wadamo dhan oo dowladelo oo tiraafsan yahay ka abni fiican tahay marka kulli qof kasta oo reer Soomaaliland oo regionka ka soo jeeda waa jecel yahay taama garato waan jeclahay sax anaan cid kale xumaan u qabin anaan cid kale macnaha ku xumaynayn anigu waa jeclahay kulli inaan isku tashado waxaan ku raadaa aqoonsi helo wadan macnaha la ictiraafsan yahay aan noqdo macnaha waa riyadeeda inaad aqoonsi wadan la ictiraafsan yahay aad heshid oo aad kulli haddeerda waxa ka maqan haddeer waxa ka maqan oo keliya kulli dawa ictiraaf laakiin waxaan ku raadaa de maamul waa leedahay amni waa haysataa waxaan ku raadaa waxa dadka ka dhibeen ma jiraan ma garad waraalo maamul wuu jiraa amni nuu jiraa amniga shicibka amniga samaystay oo shicibka hadda nabadda jecel iyaga nabad ku fadhiya maxay tahay laakiinse ma kula tahay daraf
ilaa ka taraf Somaliland inay cadaalad siman haysato ummadii ay u siman yihiin Somaliland oo ay wada dareensan yihiin dalkan inuu dalkoodii yahay oo ay mataqaanaye may taas macnaha me taas macnaha taas ma aaminsan inay jirto, sababtoo ah macnaha Soomaaliland beelo badan baa dega. Marka kulley waxaa moodaa mararka qaarkood kale dad inay Soomaaliland dad kale ay ka xigsadaan oo kale. Markaan waxaan oran lahaa kulley intii baasha la kala xigsan lahaa wax itiraaf ku helaysaa kulliyadu ay noqoto mid loo siman yahay, qofna uusan qof ka tegin daraf ilaa daraf. Walaad ma fahanti anu haddaan ilaahdo hadda gobol aan kasoo jeeda, waxaan kasoo jeedaa gobollada bariga Soor oo kale aan kasoo jeedaa. De marka la arkana waxa badan baa jira oo dadku ay tabanayaan, ma garata sax. Marka loo wado tartamada wasiirada maxaan ku leha Soomaaliland oo kale, 97% dee macnaha isaaq baa qaatay beelaha kala gudubiirsay dhulbahaanta wursangeli 30% macnaha bay wasiirada. Hadee taasina macnaha maaha cadaalad maa sidaan aaminsane. Baarlamaanka oo kale sidoo kale 26 bay qaataan, laba meelood bay dheeryihiin. Marka kuwana laba meelood qaataan baa saddexda beelood kale waxay qaataan macnaha hal meel. Marka kale taa cadaaladda kama jirto. Markaan waxaan oran lahaa niyahow, haddii Soomaaliland cadaalad laga doonayo, inay sir cadaalad laga doonayo, waxyaalo fara badan oo haddeer ay u baahan tahay. Kolley waxay hagaagi lahaayeen haddii maxaa kuraada la iska dhexarko oo qof qabiil kastaa iska dhexarko oo degmo kastaa iska dhexarto oo gobol kastaa iska dhexarko. Marka kolley waxay noqon lahaa Soomaaliland cadaalad ku dhisan. Hadda laakiin kolley nimanka odayaasha ay beesha dhexa sheegtaba macnaha hadda isku koobay ma garata baasha. Laakiin kolley aanu Soomaaliland danooda waa aaminsanahay. Kolleyba ha laakiin se kolleyba beesha dhexa laftigeedu qaar fara badan cabanaya ayaa ku jira laftigoodu. Marka maaha beesha dhexo dhan qof walba cadaalad buu raadinaya. Qof walba oo heer Soomaaliland every single person wuxuu raadinayaa cadaalad ku siman deeqda oo mataqaana uu ku dareemo inuu dalku dalkiisa yahay. Laakiin se dad fara badan ayaan dareensanay inuu dalku dalkiisa yahay oo qofba halka wuxuu kusoo qoraya macnaha waxaad leedin bir wasiirka biyaha. Wasiirka biyuhu cadaalad maaha, laba wasiir oo keliya leena. Marka kulle cadaalad ma kulle wasiirka biyoorada kulle wax lagu faani karaa deer maaha. Waaba ka xishooda mogta inaa kuraada wasiirka biyo kale le hadaa kulle hadda maaliyadda iyo caafimaadka iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo cifan xitaa hadday samaa dee madaxweynihi qaateen hadday maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee caafimaadka oo kale. Haddii xitaa saddexda kale beelaha kale la siin lahaa wax dhambe ahaan lahayd mogta. Marka wixiiba waxaa muddana meel ku kooban tahay. Wixii marka qof Soomaaliland uu ka hadlay, hadda Xusbi haddii Faysal Cabdiraba ka hadlayo, haddii Musabbix ka hadlayo, haddii Cabdiraxmaan Ciirka ka hadlayo, haddii qof kale ka hadlayo, looma hadlo sidii Soomaaliland inay tahay wax qabiilo badan oo maxaa ku raahdaa Isaaq iyo Daarood iyo nooc walba iyo Samaroon intaba inay ka wada dhexayso. Waxaa loo hadlaa oo keliya sidii qaab beeli leedahay oo kale. Marka xoogaa waxaan anigu niyo oran lahaa dadka kula tani lahaa baasha ha la weyneeyo, ha laga gudbo macnaha meelaha yaro qoqobka, ha la ballaariyo macnaha meelaha yaro nicda laga hadlo kala masuxa. Midda kale marka hadda qof siyaasi oo reer Soomaaliland uu beesha Isaaq ka soo jeeda hadlayo oo kale, qabiiluu duraa, qabiilada uu durayana dad ka mid waxay degan yihiin macnaha Soomaaliland bay degan yihiin. Hadda dhulbaanto oo kale ursangeli oo kale dad daarooda. Marka waxaa fiican marka dadka ay meesha kula degan yihiin oo kale caadifada iyo qabiil nacaymka inaa iska saartid, waayo dadkana doonaysid inay macnaha israacdaan oo wax kula dhistaan oo waxaa ku raadaa ayaad wax wada wadaagtaan baa qabiilka kasoo jeeda. Marka xoogaa dadka kale yana fogeynaysaa mogtiyaad qabiil ka yar hadasho mar walba oo wixii waa indirectly baa adduunka loo isticmaala ma garata boolasiga walaalo. Horta runtii dadka qabiilka duraya ama dadka qabiilka mataqaanaye caayaya ama dadka qabiilka ka dhiganaya inuu qabiilku uu cadowgoodu yahay, waxaan arkaa in dad maskaxdoodu aad iyo aad u liidata, aad u hoosayso. Soomaaliland markeedu horeyadaba iska yaraydoo dee dadka degani ay dad aad iyo aad u koobanay ahaayeen. Marka iyagii hadday mataqaanaye intay qabiil halkaa iska dhigaan walaaloobi waayaan oo ay hal Soomaaliland wada noqon waayaan oo ay meel kale ku wada abtirsan waayaan oo ay isu diirnixi waayaan walaalo oo ay kursiga isaga kici waayaan ya cadownimo ay ku wada dhaqmaan, dee wax hagaagaya ma jirta, meesha waa lagu kala dareeraya ma garantay. Iyo ka wasangeli iyo ka dhulbaante iyo ka ciise iyo ka mataqaanaa Isaaq haantu doonaha ahaade, dadku waa dad walaala ahoo meel wada degan, wadan wada degan, Ilaahay meel wada dhigay. Anigu hal mid baan aaminsanahay mawti kaltuna horta barbaamishadaada waa daawada inta badan waa ku xidhanahay. Hal mid baan anigu aaminsanahay ma garad, waxaan aaminsanahay oo weliba aaminsanahay xitaa way jirtaa oo maxaa ku raahday waa wax jira
معناها سؤال أنت بدل اعتراف كذا واحد الله جحرة معناها واحد يراه ذا حدود يذو أيوة هذا أكله مرك اللي يراه ذو بيش يساق وكرنا ده واحد قبل هذي بدكان قبل كان مراد تشيحي تغني الباتشر ما قرب واحد كلام ده نوع واحد قبل كلا الدكان يمد كولكشن ولا محل كورا عدو اللي بعدي ما قرب صح مرك واحد كلي الله جحرة واحد وعي هذي أذ كانتان معناها قبل هذا أما سناك هم نقطة سناك بره هم نقطة أما صور هم نقطة أما إتكست هم نقطة المحن كورة ده ذراعان ومحن كورة ده يري وين بقى الأكل هذي متشورتي محن كورة ده ذراعان كل مركها وأما ولين على قنصنا يا أما كل دي وحمي بس بدل يا مقرات مركا وحمي بس كوكو بيا في كده ما وحن كل أرجيسي أرجيسي بعرف لا يدف يدف ها إيه مكان نسيت أنا قو قابسنا هاي نسيت أنا هاي أو هذا ركتها إني محيط يعني وحي أردن أي قبيل إسكوفوق صدقين هذا ركتها وضد كي كنا أي كقط تنين أو هذا ركتها وهذا ركتها سيدا إيه مكان لوكل فردي وهذا ركتها هاي مخلوط هاي هدي قالت اللي هي لها نوح بها جاج لها مين يقول هاي نضد كاسون باور كو هي اللي لها يعني باور كي دبكو جو استعمال يعني سلا ما قبتها هذوك سيدا ورا السؤال شو قرار كان يقول فيه معناه ويدا فيه قوة كله إنك أنا ضروش ما يسوي بكله الموقت. يقصوا عليك الصلاة على ما. هذا بقى. شو دميا الله سبحانه. هؤلاء الله سبحانه بقى شو كذا ها. سمع الله لكن وحن آمن يا عبد بقولك بتضربات بن آمن سنعي. أروي أمن ما تشعل وحن تشعل ورا الكي أمن هلو ويل كي وأمن هلو فأمن كي وأمن هلو نبت قليلا نقفل بوا كنا ليهاي. een waxaan ku raasoo maali maanta la isla raadi karo ama wax ka soo naasaad ee jiraan ma jirto waa goor moqofka Soomaaliwintu waan aaminsana waana wax wanaagsan hadii la helay laakiin iyo muuqato kulli waxaana wajiga lagu heli karaa deerooday adeyada Soomaaliyeed aan iska waalatay wax noqotay wadan ajnabi saga tariyo su'aasha saddexaad waxaad baan u maleeynaa Ethiopia ma walaalihiin ba macna ها إيطاليا ولا لهم بمعنى ودن شيران كنا هين محاولة لهم كده إيطاليا مو بروحه كيدا الودور إيطاليا ولا لهين معناها مين باكر تارت سومالي يس محن كورا دا يتوبي على وقت سو تشرينا ومحن كورا بقلال سنة سو تشي تمسي أو جامرتي أو قف كص ما أنت ما قف سومالي قف يتوبي أنا أركو وحن كوري كل سو كجمنا يا قف البويس قال يا مقرات صح مكانو حنا مسنا هاي وحي سومالي نقول لك أنت أنت بدن يتوبي ولا أنا هي ركرا كله وكم حمين سومالي لو حمين نسنا مسنا مقرات Ethiopia Somali way joogta walaalah kama maqna Somali way joogta Somali way way may way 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 joogta oo waliba waxay u joogta maxaan ku raaday maskaxiin bay joogta oo maxaan ku raaday ciidan ahaan bay u joogta oo maxaan ku hadda kor waxaan arkay meesha ay baydhabo iyo garow iyo Hargeysa iyadoo loogu dabaaldegayo sanad guurada qoomiyadaha Ethiopia maana Hargeysa iyo baydhabo iyo garow Ethiopia aan male lagaba xusu kara dad iyo ma ogola xafladooda inaad ku qabsatid oo calankooda la suro oo meel walba la suro aad sabay inta tagtid madaxdoodu kama soo qayb galayso xildhibaanadu kama soo qayb galayaan oo maxaan ku hal qof oo magac u diitobay la ku iwaan maayo adoo maxaan ku raad ka hadlay arrimo ama Soomaali ku saabsan ma garatay waxaan waxaan aaminsanahay kulli waa wax Soomaalida lagu kala dilayo oo maxaan ku maskaxiyan bay Soomaalida u kala dhex galay ma garatay kuwa Soomaalana wax ilaa anaga wax ilaa qabanana anaga hubin siilana anaga in traafna iyaguna danahooda ku wataan maxaan ku raaday marka waa kulli waa wax iska cad weeye Itoobiyaan ku Soomaalida maskaxday ka gumaysan ma garad marka waa qaro waxaan ku waydiin lahaa Itoobiya inagoo oran karno waa wadan aynu jiraan nahay oo de jiraan wanaag bay naga dhexeeya iyo haddii naga dhexeeya Sweden ma taqaanayeen wada shaqaysi ama in business staffsiisan ayno ama de xuduudkii ma taqaanay isu furan yahay oo taas oo kale weyn dhex mari karta laakiin Itoobiya waa walaalahayo ما تمام وحكون أكسن معناه وحكون أكسن أنت لورلها وورالها يو إثيوبيا ووضع أدون كنا بشارة أدون كنا ببودر الحدود وضلة وحكليه معناها لورن كنا دقف وضرن كرتا حدود بعنا كنا حيس وضرنا وشار ماي وده مدة دي شاري هي مدة كل علاقات بكن دحية مدة مني بكن دحية مكان عصي بكن دحية مدة سعود بكن دحية marka ayadoo saal loo isticmaalo karo in la yiraado Ethiopia waa walaalahay oo maanta qof Soomaali ah oo Ethiopia uu macna yiraado waa walaalahay kulli aniga waxaan tahay xogaa daciifnimo ma garas aad iyo aad baad mahadsantay walaal boqolkiiba boqolaad baan kugu mahadcelinayaa
الله هيا سبحانه وتعالى وراش كوكو مهرمين هيا بك ورا هيا ورا هيا ورا هيا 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 يا نجستي هو أن سوق بتاع وحن يدن كوري حتى أن أركو سينجل بيرسون صبرو دن كو عيتم يا أما عيش وقوي بلوك بان ساريا يعني easy like that one click بكو في إن أنا بلوك سارو because عاي أنا بمشي ما سوف ليس كمان عاي إني دتكو عاي أنا مشي ما سوف ليس إن إني نوح كل فائدة سن ما عاي نوسوف ليس تمشي مركا that's no point إن أنا دنت هالك سوف ليس تدوا ترى أنا جاي عاي سوق تو مركا لا دواد بقطع قف باي مركا سوق ري واد بقطع بقطعنك حان كو سمي أن كوري Yeah? Talking and Carla, yeah, it's not only for you. We never had the man timber. You, me, and Wahan or the whole mention could you have your number? We never had the hair. Go for by Hak Bully, see the Koha Bun in Ushekto. Hak Bully. Can I my Akiko? I told me I done a couple of bank, sorry, easy like that. The Dunis in a dude did. So, see, I've mad kapta. Oh, an accent, a lot of or you should have the shakes. They added each crane or added Hadley crane. نعدا هذا يكمن كاغا ميلها الله تك هدنكو أركو دو كمن عايز قري مرتم بنا بلوك بانك سارية I swear to my god بلوك بانك سارية because أنا وعي مش أمان سوفري سنة وحيو حني دو تيب عي بي كبرتين ممود دا ودن كإني إني إني يجو محيطة إني هو يدود لا دهاي ليه بخنيجة أيام لو كم فرنا كمردي كمردي كم فرنا أيام لو كمردي فروا ولا ما ترنا نسق قبل لايت مركعين أقصو قبل لا لكن كمردي كم فرنا وانقصو قبل لا كمردي كم فرنا أيام لا كمردي كم فرنا السلام عليكم أنا وعاد ما نكون سلام وعاد ما نكون سلويني ولا على بقول كيف بقول إلهي قد إلهي قد يا دي يا دوم حسن تهرت صراحة برنامج يروح في عن مرت يا ما أنت كهذا شيء مقرت مركا صح صح أنا بدندوني عد عد موضوع عن كلاه الله مقر هرت مرك موضوع رئيسة أنا أقول شخصي هان عدنان هديت هاي أنا أقول هرت مرت الصومالي مركز الدافع ده يشوفته نكسب أنا أقول يدي سواء احترامه وكرة عسنا هاي مقرت سومالي انت ما انت اعتراف من دوني سوان انت كورا عصرنا هاي هادي بوت لان دوني سو انت يضو نقوضا ويلكم انا كو عد معارضة كنا هاي من شفتو ما فهمت لكن ما كسوحا يراها انه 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 عينا ما شو مفردنا مفردنا كلا كلا فايدي ها لكن انا بوحا لاي هاي سيدا لني امسلنا هاي وعد كسو لان هاي ويلكم لان كان حقوض ايضا مالك سو ويلكم ما كهرنو ما قرت وحا كم دا سومالي ما فهمت هرت هاي بعد صح أنا أقول لك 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 أنا لكن كان يقول كله هذا يراه سومالي لند وحالي يراها واسدة سو على جدة يدبات هذا ماشة هلا يوف وحالي يراها سامي قيب سكن حني وحلو قيب نيو وحال قرن يا ونكر ورن حمر ويان ونكر وحويان وضدك يبر جوهر فقشتي ويان وحلو لي يعني واحد مشكلة هذا فقش وحلو لي يعني كاسي وما دام ودولتي كسر هو فقش عندنا أنا جاي جاي يراها أنا كم كان ما سقرا ما أنا كسر تشيستان ده أنا كان جوه ريني لكن دي أنا كان جوه ريني أنا كان جوه ريني ما قرت أنا كان 2009 أيام كنت دباتويك هكذا نسيم دباتويك هكذا نسيم عن قبله ما قرت وين هذا الواحد اللي ليه دول كوار اللي هي على كنا قاضو أوكي سومال لد هدي اعتراف عربتو تين هذا الشروط أدون كأي شيء تأدون كمين دلار ما قرت ما أنت ما كدت ما جد وقح وانت بس كبير نانو نانو هذا ما أنت بيش قوي كسر شيء ده كسر شيء ده ما أنت سومال لان هاي كلها اعتراف مثلا لان مدون يسين سومال لان اعتراف هشو يعني والله هرت ما كم سيدا كسعته ما هي ما كم سيدا كسعته مسيدا مسيدا إنك وردوني نو. سين سين كوس عطيمة. مسيدا إما كوس عطاء دعيد هرتو اعتراف دوني سامي كرتو.
de waxa la yiraahaa musabbixiyo qoladan isku jilibka yihiin kaliya dad doon doonato way faahfaahin laakiin hadal arabo Soomaaliland la wara hatta marka ingiriiska tagaan mushkilada aad waxa weeye shacabki waxyaabo badan ba laga qarnaya ma garatay ictiraafka Soomaaliland ma ku xirna waxa la yiraahaa ciidan iyo military iyo waxa iyo xamar iyo ma ku xirna ictiraafka Soomaaliland waxa hor taagan dad ka tirsan Soomaaliland ba ka tirsan oo aan xuquuq u lahayn waxa kamid ah gabooyaha ha waxa kamid ah gabooyaha waxa ka kamid ah dhulbahaantaha waxa kamid ah waxa la yiraahaa warsankeliga waxa kamid ah ciisaha ma fahamti qabiilka sabo ururbu baa ku leeyahay ma garatay xaqiiqda been ku sheegmaayo ninka sabo xaqan ururbu ku leeyahay adnaano ha ninka la dhisay taagan la dhisay la leeyahay Soomaaliland bay bitelaysa hal ma taqaanaa wasiir oo gabooyaha min ku jira sawta lagu yiri ba sawta muuse ninkan faisal cali waraabe bal dhageyso video uu 4 sano ka hor uu soo duubay oo ku leeyahay mushkiladana haysata ma aha Soomaaliya mushkiladana haysata waxa weeyaan markaan ingiriiska kala qabano ama dowladaha aan qabano waxa oranayna anaku hadaan nahay beelaha dhexe waxaan leenahay Soomaaliland way jirtaa waxa la yiraahaa nabad ba ka jirtaa ciidan ba ka jirtaa cid kasta xaqiisu leeyahay wuxuu ku leeyahay wiil yar oo Soomaalilander ah oo beelaha kala ah ayaa tu albaaki soo qaraaca oo soo galay koornaya meesha waxa ma jiraa waxa ma haysina anaku waa been dadkan ugu kulli waa wareysa magaasala oo arado hadana tagan ma fa xaqiiqo weeyaan yaani dadka ka hor taagan ictiraafka Soomaaliland ma aha xamar wala dubay hatta waligin ka daba carra dad badan ba ka jira aniga aniga ne kamida maanta aniga hadduu musabbixi xagal imaada de mudaharaad ma ka sameynaya markuu ilaaha Soomaaliland ictiraaf aan uraa ictiraafka waxa korobta anaga ictiraaf xuquuqdayada the first one maanta aniga hata anaku hata fikrada waan soo jeedinay war waxaan naga daaya Soomaaliland la warleeyahay baa la rabaa waxaa la yiraa cid kastaba inaga daaya qabyaalada war beesha dhaxow xamar waxaa kasoo cararteen qabyaalad baa kasoo cararteen waa in lagu yeesay xamar dhibaato badan bay liigeystay dee maanta ninkaagii dulumka qaylinayay maanta inta adigu sheekadii aa kasoo cartay dadka kale ee kula nool aa ku dabaqday dhibaatadeeda leedahay ma garatay marka waxa weeyaan yacni wallaahi aan cidna hata haday ictiraaf la helo inaadeer nabad baan la heli hadhow waayo maanta iyadoo ictiraaf la helin ay beeshii dhexe dadkii ku dul xaareysaa xaqiiqa ay bahdilaysaa baritola iyagu ictiraaf helayna dadkii ku sii joogsanaya xaggana waxaa ka bilowmaysa mucaaradnimo ka sii xun markii hore waxa weeyaan dadkan intay ictiraaf doonayaan war horta bal dadka ee kula degan xaqooda sii maanta bad baan gelisay degad baa bixisay saldhig baa keentay dee adeer baritoole adigu haddaad doontid hadduu misabbixiyaa ba xisbka kulmiye la yiraaho ma garatay dee baritoole baasaboor Jibuuti aan bay haystaan in adeer runta la isku sheego baasaboor Soomaalina ma haystaan walaa Soomaalilander baa socda baasaboor Jibuuti waa haystaa misabbixi guryuhu ka dhisanaya Jibuuti iyo meelaha ka dhisanaya marka 40 sanado dhamaato ma fahamti mushka tagaya meesha yaa ku baabaaya waa shacabkii shacabkii baa ku baabaaya hooyooyinkii baa ku baabaaya dhibta maanta beesha isaaqay keligeed ka talinayso baritoole waa laga sheekay carab baa lasku doondoona laba libaax yaa dhexgala laba libaax yaa dhexgala qatcan iyo imaaraad iyo yaa dhexgala waata ciraaq ku baabaaday suuriya ku baabaaday yemen baa ku baabaaday waxaa la yidhaahaa masar baa ku baabaaday nimanka dhexgala oo kutada u ruxa isagoonba hadhotoole si fiican caruurtiisa hadhotoole ay ku waalanaya meesha xaqiiqa weeyaan nadar marka waxaana waxa keenaya waa cusurnimada waxa xusanaya axmed samatar soomaad qaanid aqooyaankan waxa la yiraahdaa birgi xamar ka yimid ayaa maalintii ugu dambeysay aha isagoo xanaaqsan buu soo hadlay wuxuu yiraahdaa xamar waxaan kasoo cararay qabyaalad waxaan kasoo cararay hawiye iyo majeertay baan kasoo cararay oo dee meeshii iska xalaalaystay waxaan imi Soomaaliland baan imi oo siri bal wixii qaladka wixii hore sax waxaan arkay afar isaaqo isdaba cararaya iyagii waa kaasi horeynaya marka inaadar aniga shaqsi ahaan cadnaan aniga dadka isaaq waa dad walaalahay anigu kheyrka waan ula jecelahay waa dad isla degno waa dad qaaraan isla degdo aniguna maanta waxaan aamusanahay maanta dhib hadday isaaq soo gaadha aniga lafteyda anigu nin raabuca baana guryahaygii baa burburaya adduunkaygaa burburaya ma fahamti marka waxa weeyaan in aana muwaadinnimada iyo dimuqraadiyadda horta inaa la saxo qabyaalada la iska daayo haddaad dimuqraadiyad rabtid waxa weeyaan qofka walaalka ay kula degan
رأيiga أما فكرته كل شيء جديني وين أسود ويسا وحلا قاربا هذا دوني ست وحلا يراها يعني وحياة بدن باشرته ونقد حيسا وضتك على كلام سبدونه هي مفهم وحوي أنا مركب قارة سبل ومالند مركب وحلا تشنيو وإن انتهى موت دجال أوردن أي وحي أكثر سا ما ها ويلي أبتيج أنت سبع عرتان ساق يصبرون سبع عران مفهم صح مركا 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 واحد أنا قلت على هاي إن واحد أسكبد شو الديمقراطية صحظة على برتو ماشي هذا الديمقراطية هاي واحد وين حزبية أنت على فرق ما حزبية بس صدق قبيل هالقبيل أي نقضان ما فهمتي ما هاي وحلي رها ها كي عيدك هايستي كي محكمة هايستي كي بوليس هايستي كي مالية هايستي كي تليني كله وهالقبيل مركا نبات أي تهاي تاس واحد أسوي بدش ميتشو إن واحد ليه عدالة عدالة درد هذاي كساق شو أتسك قبلا ويدين هذاي كانوا قنتي كوسو قلت يا موقت مركا عدالة درد دتك كلا لوحي ولا له هي لوحي دتك كلا لوحي هدي عدالة وتيذ فريست هذاي أنا يدو عرسي كوسو قلت يا مركا يمك إساق لفتي يا واتا يا واحد حصنا يا مركا قول رئيسي أنا كان الرجوب لو بقول يا هذاي تاعي على رجع سياسة مسوق الكلام نمانكي للبهانتي أيه أيان قد هذا وضي إلى يا مركا دم بيجي لسواق له ما قرتي ها انت كلا اساق ما كنت داوتين البهانتي يقويه يو ادتكي يو لعب عسني يجي بي مكا صدح قشي مفهمت مركا الدباتات وحاوية مركا ها مركا وقوها الرئيسة انت الدباتات كسوق قارن اذوقوا النفط هذا كتري امكا حتى انت اسكوها الرئيس كل شيء قسي تشيقان سو مارك ما نمدو ايجا اياس عسر دين ايا واسبع سنة واركي عسرقو مدى ما هذا في الانكيسو وحش عليه لا حتى فملكي سو إما كمسبح على وحنا أمسنا هاي هدو ولا كي وكور لها ثلاث سيل لها وبعصل لها ويصلها يو وحر لها يوها و و و وسومالي ونكل عنصره دين ملها قبيلنا ملها دين ملها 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 وقذف الكوبات كاسي عدالة ما تالا سومالي عدالة ما تالو وح عدالة ليراها والله يعني شرين وحليراها حتى وحليراها دي عدالة شرتنا هذا يروح عليه رأوت ما كان يسكتش يقول أنا قلت ده حكي قاضية ده وحويه ولي إساق ودن معها وأنا ما كان يراها شيء كان توم بروح كهليس يو وحلي يراها سمرون أو يقولنا ده وحلي يراها اللي فهم وعي ما فهمت وح عدالة كلها ستة يعد وح كواه ستة يو نبض كواه ستة يو أمان كواه ستة والله هي نشري ما أنت ده أنا قلت هذا كده وحلي يراها هربيسة وحن أمسينها أنت تشيل كله توريو أنا أقول لك سومالند وممكن قضية سومالند كهذا أمر مرة نيات سومالند وأوانية أمر مرة وحلي لها هون مرة كنا كشقيا وحن آمسنا هاي إن ما أنت ده هذا كدقو لأنه معارض بنك واحد حزبي أم بقف عيال يقول لي هاي سلو إلى هي هاي وحاول واحد لسا أورنت وقول شيء قصة ما فهمت أبسط لما أقول لنا طريقة هذا الشيء لما أقول إله عبرية لها أنت له عبرية برا بيم تهذا راع ويان ديمقراطي بنا هاي تهذا نرى دميس قبيالات ما حكمتها مركا استدعى على لا اله الا الله ابو قرسه اذقوا انا معني لا اله الا الله ما بتطبقين الى لا اله الا الله محمد رسول الله مركا قرسي الهينا وعادل رسول عليه الصلاه والسلام هو عادل بوها وانكي وحال الى دتك مساكين تسوقي وانكي دنك كدغالمي مغعيسي يا كلمتي سينا وسو قادنا ساحك ساعلك كسو قرنسا وقذوك كوباد وحاليها وحالي راه سومالند و ووطن وقرن ويان حكى سانيك بانك سيغلا دعنسا وزير مكله اغاسيم مكله وحالي راه برلمانك مكله وحالي راه وح مكله حكى انا ويغل سو دا قرنك سومالند نولادو سو نولانيا انغو الباكت هاغن
كلكي ما عدنا ولكن دد عاد يادو فربضنا وما تقنا عدال الدرة ذاك وقولي ترى يا يا تادر إنسان ما أنت تادر إنسان تاعي إن وحنا تعالى دد كي يجو وحقوق بع دد كان ودو ذي أما كوعي أما أما دريمة يعني ودن كي كاحي جان يجو ودن كي يجو أي كالي يهين دريمة يجو ودد يجو وحقوق بع وحقوق هاي صح صح مركي هذا عضو وحقوق قبل وحنا أنا تكو هاي سنين دد كي نينا أنا وحقوق هاي سنين ووحي هو يكون مقنعا يعني عدالة درد هو يكون مقنع سواء على يكون هاي مقرانة صح إما نضفك بالعادة كهدي لهاي دنيا أري ربك هاي شكرا يا ويلي يا عربة ما قرتي أيا برد ويد وحنا خسرا يقول ويلي ما قرتي وحي ويلي عدنا وحال يراني وانا وحا صعود انا بمي عجبين واي وان كوري دني ولا وزير بنصيه بالله عليك انا خو بيل وينا انت ساوى يا وان كوري وارنم با الباب كتبد تاغن ولا خديبا اد وحا كان سلبا ولبسي لا واد بهاي ستايكو حمد النق وكا ان شاء الله وحا جعلنا هاي ان سومالا ان شاء الله يا شعب كيدو انت نعمده كوارال الى يدد كان الى هاي فامسي عنصرين تي مانتا ماشي عنصر قبصبتو هرطة نبض يعني نبض يدو واسكب بين بين ما قرتي وحانا لا يهد اتوبيا انا انا ذير هرطة اك اتوبيا انت اذا ما كان كهلا ولا لا وحاكيني كلمة دا ولا لا اي مركز سوى لغو سوى العلن يا سومالا انت قد يهد وحاكيني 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 ما ها ما ها درس شكل درس ما ها waxa keenaya bariga burburka Soomaali ay ku dhacday dadka soo dhaweeyay ma hayno ko ma aha Soomaaliland Soomaali oo dhan waxa soo dhaweeyay waa dadkii cadawga shalay noo aha ma garatay ayaa ina soo dhaweeyay xaqiiqda marka u timaad inaka waxa keenaya inoo hayd cadaw iyo Itoobiya ma garatay markii dhibaato ay noo timi ay wadankiina uu burburay sax iyaga la leeyahay iyaga burburiyay laakiin carabna weyn soo dhaweeysan xaqiiqda marka u timaad dad muslimo kalena ma ina soo dhaweeysan labadii allahayn waa gaalo oo waa yahuud oo adduunka ugu nacmayn ayuu ilaahay markii dambe inoo eeday ma garatay marka walaal kelmadan la leeyahay walaalo waa nin maanta markuu imika aniga jarmalka baan deganahay qaxootirmuusii gurubiisii nacmadiisii ma garatay maanta hadda soomaalida imaada babuudna imaada oo madaxa ka noqdo de waxaan leeyahay walaalahay jarmalka xaggaas soo taagnaanayay de waxba isiiyeen marka nin markuu ku soo dhaweeyo oo dadkii muslimka halkaaga soo dhaweeyo ها مركا ما انت انا قد مت صومالي مو ركرا شرمل نجد عدنانو تيجنا عدن مايو ولا لا هيد وديجي ما يدور حاجة ستجنانية مركا وحا كنتي رير صومالي دولي ايو بضيان ولا لا هيد ويان ويقرب استاجر مركا وحا ليري قفك انا تنكيو اورن ما قرتي دباتي ذي لا هيد Itoobiya may la qasarin Soomaaliland wax dhibaato oo weyn maanta uga geysatay ma jirto way jirtaa intay midnimada Soomaali ka soo horjeedo taana de waa nacasnimadeena nacasnimadeena inaka Soomaali ahaan ma garatay waliba taa inaad aan kala hadlay cadaalada aan ka hadlay Soomaaliland oo kaliya maaha wallahi Puntland waxna ma kulihin xamarna waxna ma kulihin ma garatay waxa jira qabiil ba qaadanaya boqolaal kursi qabiilna waxa la leeyahay 2 iyo 3 kala dooro وغانتي او هدا حساب سيد وحي روف بسيطه ما ادخيا يعني هدا ما فهمتي اما كوالي ارتي حمر حمر انا هذا حقيقه مركا اوت مادد من كل سغال بقول يا لحدن كيلا ما انتدا لان هذا لبا قبيل با ماشي كل قبصنيا مع عدالت با ان دين عاي مركا نقط حمر ها مركا حمر نقطه لان هذا روح ليرها من لحدن كي الى ما انتدا لبا قبيل با قبصنيا ودارود iyo hawiyan ba qabsanaya marka daarood iyo hawiye miyey isaa ka aqal badan yihiin gabooyaha miyey ka aqal badan yihiin samaroon miyey ka aqal badan yihiin waxa la yiraahaa warsangal miyey ka aqal badan yihiin qabiilo badan ba jirtaa oo meesha joogto oo aqoon iyo cilmi leh ma garatay baaran baaran fahmi inta baka salboornay waa federaali ha Soomaalinimo waa inaad waa filin siyaasadeed filinka Soomaaliland iyo filinka Puntland iyo filinka Soomaaliland عدنان ومحي كلها تاين كسراني سعاش اسميش بكو تشيرين هادانا محي تاين محاواي وباي صومالي دو بادانا قبيلو غاري ايو تشعيلين اينا وحوردان اسكو كوباني دادك افتوب كو قبصدان وحور بيوغو هايستان ايو قد كوركو غفردان واي بيو تشعيلين وفكر كعين كاسا انتا لك محاق قلي اينا ييرس ان ييرس ان ييرس ان ييرس دوني ان دادكو يوغو ومددان اينا انتا افتوبتان ايهور فردان دويتان ايرادان خاصم نقو سوار راعو خاصم نقو شاقه
وحسب يقول نيكي وحسب يقول قصب دربانك يقول تم وحسب يقول ماشي وحولا يا لا ماشي وانين انت صوماليا حقيقة ما كانت اللي يراه وحالو بربري وحالو بربري لأن حكومة دي صح سياد بردالة ما هذا وحالو بربري سيدو سياد بردت يرير وقبيلة يرير وحسيا وأنكو مجرتين أنكو إساقة أنكو ساسنا ونقضية سيدا أنك يوني ما سلوس النادا وحيابها لو بربرينك النادا صراحة حقيقة مركب وتمادد وحيابها سيها ما فهمتي سومالو وقبيلة أشرا حتى من برج إنغريسكا ونهايستي استعمارك سبب لها أنت سومالي سوغلا وقوة ما أنت إيه قصيا استعمارك حتى برجي سومالي سوغلا إيغريستي سبب تدو حي هايد صدح ذا قبيلة ما أنت سومالي قصيا وأيجي هاين ما فهمت واي واحد دوني واحد كله أنا جا بدن أنا جا مش أكو بدن أنا جا شيطان كديار ما أنت ده هذا اللي راه مارتي مقرة بوتنا هذا اللي يقول هذا كذا وحلي راه بوساسة حكومة فدرال قوي جديدة ده إنا هذا ما شرته وشوش تاجي يا وحنا يخلوا اللي سومالي وحلي راه ده أنت هذا كم يفشل لعقته لعقته this the problem مركا أنا مكا مواطن نمضوا إنه قط قبيل إن هذا روح كسوال فليا إنما كان قبيل كنا وحي ربان وارد قال إن قبيل كوده هو بيان إن عرتو ذكري وحي برتان إن يبو ولا يا صح ما قرأت والله هذا مرك إن شاء الله كوديري وكوديري إن شاء الله يا دي ما شاء الله إن شاء الله وحنا نذكر أكو عاين نوتشوتشين ما فهمت ده وحنا على فيسبوك أنا إديت بنك هذا بنلم أنا قبلي والله والله لفت هذا عصري والله عدنا نسوي ما عليك كو كو جنا قريه والله هنا أنا كعرق والله لكن إما كنت بقول يوم باري يوم ساق بنه إن شاء الله إن شاء الله إلى كده يا دي هذا ما سمعت أوكي وما تنسى هاي والله هاي يا عيتمي يا وحاي يا war maaruur yar yar oo aan iskuul ligana ilaalinayna dad waaweyn aan taala leego korkun laga taagan yahay la ilaalinay ma darakti ilaalay iyo ay tan war wax isku falo xishooda subhanallah weer aamus gabuuyo imka wa jeega gabuuyo مناي خير بنها يا والله يبش بشي برواق وقاد بنكو سلامة يا مناي بوانكو سلامة يا بقول كيبو بقول يانكو حجي يا تاو او ام كمان تودن شوغو لهاي ساقة بو ساقرا يانكو حجي يا يانكو حجي يا يانكو حجي يا والجواي يقول قيلنا يلا قيلنا يا حقي سوى مال مرسانا ومتقناي بالعادة المتهدين كحش هذا ضدك كحش هذا ضدك حق وضد سي عدالة متقنان مركزي لي لا يا نون حارستو أن وحلنا وحمى رسان أنت غض أذنك إيش عذاب رسان أذنك عقد هوس يسكن رسان وأذنك جمنس يسكو هاي سان أي صور تاجنتين أن وحمى رسان حق على نحو كمان رسان والله ساسو بقى بحتى سيدنا كسر نقرغان رسان لكن وح نقضي wuxuu noqday saxaro dhirti way ka tagtay boorka ka kacay caawi bariga duro ku daayay halgeed iyo hal ma taqaanay in garaasi kama soo baxayo de waxan ku saasay isugu wada dubanteen miya damir miya ay lahayn yani inta meel fadhiisan aan fikirin war waxa isku haysan waa dulmiga faraha ka batay isla dul fadhidan isku haysan isku caawinaysan isku hursanaysan ha طول مجالس ما تقنعي إلى هنا أركيا مركا حاجة على ما أنتوا قفوا البحر كان ودناها كلين كان نقطة ونيس نظيف نقطة ويرادو حارق إيه ونعكسن حاول ألف إيه ونعكسن حاقف ككل إيه ورالك إيه ونعكسن يا ما أنت دولارك وحو أقلاتي أترى دولارك وحي وحسن أقلها أيا أذيعن إلى هنا يكون حريصنا لكن أنت حاسس هاي ee adigu inta aad wax u baysku kubti la fadhidid leedahay waalka waan cunu qabteen iyo waan xaasida yaa leedahay ilaahay xukumo oglaanay taago
ديان سوق بتاع دبي، ديان سوق بتاع، ديان سوق بتاع. أيان محمد علم السوق. السلام عليكم. سوق بنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وانكو سلام، وانكو سلام. حقيقة لسهل لسه احنا كان لسه أحمد هلي اسمع كندا ترونو كندا ترونو عاد بانكو سلويني أحمد اسمع أدوكو حقيقة بعد كسوتشي دقيقة سمعنا دقيقة انت واه مش هم الزويدين يا مش اللي قصوا كذا بعد الزويدين يا ميا يا قصوا كذا بوتلان فود لامد كسو تشيدا ان وحن كاليني عدالدا iyo ma taqaanay in dhinaca Soomaali lan baan ku halaynay iyo xayso yani iyo cadaalada in ma taqaanay in ay darf ka darf dadku ay siman yihiin marka maadaama aad adigu Puntland ku soo jeedid Soomaali lan tii kuma wadinay tii Puntland ma ku wadinay Puntland dadka wada degan Puntland ma taqaanay degan shicibku cadaalada ma ka siman yihiin oo darf ka darf Puntland ma aaminsan tahay mana fil garaynaysa in dalka wada leeyihiin dadka Puntland degan waxaan anigu aaminsanahay all in cadaalad ka sameeyeen hatta dowlad Puntland ay maartay ay u sameeyeen oo maartay wax walba ay si xaq loo qaybiyo sida macnihii loo kala qabay dadka kale iyo ilaahay tuu googa ka leh hadda imma kamino ino ma daacadna qowlaano daacadna qow qalbigaaga iyo wadnahaaga ka dhigo daacad ka dhig heerna taageerin laga yaabo heerka adigu aad ka dhalatay wadimi ka taageerisa laakiin daacadna qow Puntland dadku ku nool muslimiin equally aniga ka warhayo iyo wax la faquuqayna ma arkin wax maartii dhinac loo soo caya ama leeyahay dadkan macnihii dad kamid maahan ma arkin ma garatay imaan maqal anigu taan waxaan heer Puntland aanu oo cabanaya ma arkin dad Soomaali harto wax lama deeqsiin karo way jiraan dad waligood iska qaylinaya waa la socotaa meel walba waa odayaashu waxa qaylinaya meel shoo fadhiyaan marka dhibaato way iska jirtaa laakiin dadku inay sameeyeen baaniga aaminsanahay in aan la soo in maartay aan u bixin maartay qoladaana saana ay kana saana taas aniga aaminsan adim haamisanti anu waxna aaminsanahay inaanay cadaalad ka jirin geyga Soomaalida oo dhan inaanay cadaalad ka jirin baan aaminsanahay inaanay dadku sinnayn baan aaminsanahay waayo waxaanu aragno waa waaqici waa cadaankii moodaa yaani hadaan inuu nuug been isu sheegaynin waxaan aaminsanahay in gobol walba oo Soomaali ay degan tahay ama maxay tahay Soomaaliland ha noqoto xitaa Jabuuti da laftigeeda ee dawladda ah dad fara badan oo dulman oo ma taqaanay dulman oo dulmi tirsanayo cadaalad tirtirsan inay joogan baan aaminsanahay Soomaaliland sidoo kale Puntland sidoo kale Soomaali inay meel walba oo Soomaali degan tahay dadku ay dulman yihiin oo in yaro koobani wax walba inta qaadatay iyo jeebada ku shubtay intii kalena ay dulman tahay baan anigu aaminsanahay in yaro koobani wixii la qaad laakiin arrinta way jirtaa laakiin saan filaya aniga macnihi ama aan aqliyahan iyo sida aan aniga ogahay ummadan horta waligood bisaasi macnihi ay dadkan la dulman ay macnihi soo dulman waxaan adduunkan waa iska taxanu iyo waxa ma dhamaana si ilaa yowmul qiyaama lagu yeerinaya magrad si la isku haysto marka adigu inaad dhalinyaro aba tahay inaad adigu inaad dhalinyaro aba tahay dadka inta dulman inaad u doodid meena ahayn meena dadka inta taajirsan ee wax urursatay u doodid baa mise inta dulman inaad u doodid bay kula taadeen ma inta dulman in loo doodo maartay xaqooda loo soo dhiciyo oo waxi ma tabanayaan dadka niyada loo dhiso dadkan maartay isan dadka inaysan waxba isan dheereen qof walbaba aqoontiisi iyo wuxuu bartay iyo maartay qof hadda kam bahalkii isu jiro qof walba meeshu macnihi ay uu isdhiga ay noqonaysa ma garatay qofkii aqrana hadduu loo sameeyay maartay qofku u dhow ilaahay ka baqaa maartay qof walbaba maartay baa waajibkiisa la marsiinaya iyo maartay waxa camal fashay gabooyaa tahayna
luguma dhahayo oo maarta lagu wajiniyo qabiil ma jiro Irland dheera iyo hebel baan hay ma jirto magarad Ethiopia waa cadu weeye cadu Soomaali weeye Ethiopia saas aan aaminsanahay qaarna waxay Ethiopia waa cadawga qaarna waxay Ethiopia waa walaalahayo ma kula tahay in si dubna munaasibna inagoo wax hadlayna because Ethiopia waa jiraankeenni oo Ilaahay bay isugu keen tala galay inay jiraankeenni noqoto oo deeyn soo isku ahaano marka inagoo wax hadlayna ma taqaanay si dadsoon oo dubna munaasibna leh oo siyaasad leh inagoo ula hadlayna oo u tirid garaynayna wadankan aanu jiraankanahay yaani inaynu waa cadawga Ethiopia wacadogeeni oo aynu dhagaha ku ridnaan wacadogeeni inagoo waxba ka qaban karayn awoodaynu wax ka qabanana aanaynu lahayn haddana aynu dhagihii uu kaga garacno wacadogeeni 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 hadal xun u gudno miyaanay ka habboonayn inaynu dalka jiiraan baynu nahay waddo aynu jiiraan nahay waxa naga dhexeeya jiiraannimo iyo walaaltinimo wanaag baa naga dhexeeya halkoodaha ku ekaadan anaga soomaali baan nahay iyagana waa Ethiopian siyaasadda Soomaaliya iyo wadanka iyo dalkiiba maartay kala waxa hayna kala jirsadayaan dad waxa weeyaan ka dhaxbaxay magarad tan fa hor soo ku dhex jiraa ku dhex nool yihiin magarad yaada soo casuuntay adoo Soomaaliya soo casuunto dalkaaga keenay oo soo casuuntay haddii iska qaban lahayn oo halka uu halkood ku joog lahayn way ka jiraan laakiin adoo soo casuuntay Soomaa waa runtii Soomaalida waxaa jira qaad iska caad qaatiyala oo maartay aan kala jicleyn oo maartay Ethiopia ka doofreysan oo maartay shilmaad ka qaadanaya waxaan la iska qabtay inta xun inta wanaagsan baa ka badan magarad sax waan gartay marka inta wanaagsan baa ka badan wadanka marka anagu hadda dal waxaan nahay dariskeena uu yahay oo deeylaha baa diris nooga dhigay laakiin dibku jira wuxuu yahay ayagu sida Kenya oo kale hadda afaarayna ma soo gasho macnihiin dadka macnatay naguma dhigta magarad laakiin nimankan waxa weeye niman dad walwaana aanu bintii Soomaali u soo diraan oo maartay Ethiopian ka dhar ka wajiniye oo jooga meeshaan la dhameeyay ee Kenya ma bata ku qabsatay sheekadu waa laga dabtay waa hadda waa laga soo celiyay Soomaa wixii waa la soo qabtay laakiin Kenyat baan Soomaa wixii haa laakiin laba nin saddex nin baa arinta kala waxaysay laakiin markii dambana waa la soo qabtay adu waa la isfahmay laakiin dibku waxa weyn nimankaas de niman rag baa u tagay oo maartay madax iska dhigay waagi dawladda haystay laakiin hadda nimanka aan kala bixin ee maartay dadku dharka wareejinaya garbaha ku wareejinaya intay wadanka Soomaaliya tagaan ha iska ka dhigay dad masaakiin ay dad waalan iyo intaas sidii arurunayaan dadkii af Soomaaliga xitaa barteen qaarkood Soomaaliya u maleysaaba haddaba samowga Ethiopia inay tahay 100 milyan ay ku dhodhoodahay maxay tahay oo aanay bad 100 milyan oo aan bad haysanin bari umbay ku nool laakiin bad ma haysan waana 100 milyan Ethiopia wadada aad u farabada dadka aad ka farabadan bad haysanin ee dawladdu waa dawlad guuna weeyaan oo in badan soo jirtay ma fahantay Ethiopia wax walba way haysataa hadday doonto inay naqabsato maalin gelinkeed baynu ku qabsan lahay oo inagu baabiin lahay itaal ma haysano maanta inagu kala daananay awood ma haysano inagi bila awood baynu nahay bila itaal baynu nahay anagi baa qabiil qabiil u kala baxnay waa runta anagi baa qabiil qabiil u kala baxnay kuwa tahay inaynu 100 milyan soo infaad garayno oo marba naano kaalay sheer nala qaado dalkayga kaalay soo dego noo soo galo maxay tahay aynu iska dhigno rag siyaasad yaqaano intaynu kor soo xirino dabeetana aynu marba diyaarad raacno oo si socono soo socono waxaas wax qurux badan baa miyaana yahayn inay si easily saa inagu la wareegi karaan hadday inoo soo garaan dalka ilaa 100 milyan iska bixin karay sida awood ma leenaa iska bixin awood Ethiopia hadda waa hadda dekedda hadda Ethiopia already way baa gadatay wadankii waa soo xikisho oo la socotaaba 19% hadda ka qaatay barbaro waa la socotaa Soomaa ha
واحد معقول ما أهم بمقف بالعالم مستحيل جلي كره وضن درس كذا أنا أنت برسنتش كذا شو يعني صرت كذا مثلا واحد تاني مثلا مراتك واحد بقى يعني معني واحد بقى يعني إن مارتي أما دبلو أما وضن كيل واحد كذا عن موقت يعني ما كان دفاع يعني كتام ربع بس هو قد ذين مش إماراتك بص مارتك ها عيد المكينة كران ما كان يعني إن ما كان كتام مارتي إمارات سعودي كبري هراي كذا شرب يقبضين شركة يقبضين إنه قامت كسب هاي وحي هاي إن سومالي دن لو تاقواي ما تقانا إن ودن كودا قعنت لو قليو كينيا إيتوبيا لبدا دلو كالقايبي إمارات كو ودد مسلنا أو كوركو أوغا يغين مسلنين أو دقو هاي ستيدين دد مسلنين لكن وعاد وقا كو ما ما وانما كا قمسيدي ووين وانما وانما لها يشركو وعاد وقا وانما عدو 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 ملو بعدو كيين نقرأ أنا كلمة ملو بعدو كيين مركا لما كا سنوما أمسيني يعني وانا اديك محامي سدد بكد هذا اني برسنت الشقاقه تاع ما مسنت ولا المسمى مس هذا دعد وهلي انا ما ولا لا هبيكم هنا دكدا ان محيت يعني امارات سو سفر غشدان ان يوتيوب سفر غشته لود منا هبيكم هي انا وحنا انو هبيكو هاي وحنا انو اوودهيد هايستو يا اوود الصوماليه وحي هايستو انت ليسو كينو ان ييغو دكدود كو دستان ان ييغو مسخخودو اي فكرودو يا عقلغودا يا قونتود انت ايسو كينان ودنكود ايغو كو هورمار يعني ودنكود كو دستا بعد نو قام سنه لكن انا ما عم سنه ان دبت كي ما داي انت اي ما داي غيره وخبا كو قبان يا انو مدن بان هي ميان وارن انا مسكحدان كو جيرن انا ميان قف يومن بين ادي كو كلا عين وفكر يش قيسن كر ميان انا عين صح اكزاكتلي اكزاكتلي ادو هدا ولا لا ادو حاليا كنت حقي قبل كيك سوجيدا قبل كيك سوجيدا قول كتقدر اوت هرجيزه تقدر ما برو عميا ها اوكي صحة و مقلع الله صعلا تقدر وعالكين وحاملين عين وهرقيس وهوسنا هرقيس هو بقع مقع كلو لي مرد الشيح وهرقيس الليران مرد الشيح وكا ها مرد الشيح والله مركة دادكي ها دادكي معني هي سوماليا نقول الشيبة حتى عام السنين مارتي يعني هي كده اللي أرنتاس أدب والله تذكر معك قليل يعني مقرر ما يولا لو ما عم سني ما عم سني مك بقولك بغلاد يا ضد بحسن طيب بنكون هاد علية أدم مدن أدم مدن والله لا أدم مدن أدم مدن وانك سلام يا عبد ضد بحسن طيب فكر كذا لقى بس طيب يعني هم طنا كو يعني أو كو يعني ما تغنى وشقيان ضد كدلمن أو ضد كدلمن عاويان أنا دو شغالين أدير كاي تاتيرتن أدير كاي دركسن هعاونن وهو دو دين أدير كا لكن ودوت كو باهن Thank you والله Thank you آه بدو ما تنتهي آه. وما تنتهي أي أي هذا مرة إن مونا صاغة بنا يا مونا صاغة بنا يا وحيلتهاي سوامارد إني مرو البقف كدركسن يو أذيركي ودركسن يو أذيركي وحلو هايستا إني تعليين إني وطوضان وطوضك كالنا حقو ضدبر ساران ميت قاچانا يا قاچانا يا أو متقانا وحلالي وحا هايستاتشرين أياد كوران هيسا قف كان دول من محل وسمي يو لين عايز إيغي أذيركي بو ودودية أتساقي بابا بختي يو قاچانا يا وحلالي وحا هايستاتشرين كوران أذير كيسو تاجر ودرجيو نعول بس كده جينا قبيلة هم بودو ذي يحلي أذير كده أنا مش هاي اسم حاجة كلاي تون تودي أذير كاري يقدر تراب سلام عليك لا عليك وانك سلام يا ولاد أدبان حاجة قد وراش وأكون ما صنت هاي برنامج كنا قصدي بجلس أنا عادي أدبان كوس دويني يا حاجة قال صهر لسه ولا الأسود أنا خلاص هذا سويدن سفاريا فوري سفاريا يا فوري سفاريا بس فوري سفاريا فور مكم فاهمين وحا لها هي سفاريا حقيقة جوكتها اها وحن كتشوكا يتبوري وان اكتد يتبوري واتدان دقان يخوضو مغالدو اي تبوري اكتيد اوكي اد بكو سو دويني يا ولا سعودي دو دبي لتا ها سفي انا ولا سعودي سفي انا ولا سعودي ولا شيء
waan kusoo dhaweynaya walaalo gudagal. Horta marka ugu horeysa aan kusoo kuweydiiye gobolkeebaad kasoo jeeda geyga soomaalida walaal, waxaan kasoo jeeda anigu kililka kililka shanaad Ethiopia qaybtaas. Jigjiga yes, aad baan kusoo dhaweynaya, boqolkiiba boqolaad aad baan kusoo dhaweynaya. Kolleyba dadkan u baahanahay baad dooda ka mid tahay bay ila tahay. Maxay tahay soo dhawow oo adoon dhinaca u gelinba, maxay tahay Soomaaliland iyo Soomaaliya dhinaceedaba adoon u gelinin, baad waxaan doonayaa inaan kaa weydiiyo dhinaca Ethiopia waxeer kaa weydiiyo. Badanaa Soomaalida way kala qaybsan tahay, Soomaalidu way kala qaybsan tahay, qaybina waxay u doodaa tiraahdaa maxay tahay Ethiopianku waa walaalahayo, qaybina waxay u doodaa tiraahdaa mitqaana Ethiopianku waa cadowgayo. Marka adigu qaybtiibaad raacsiisan tahay. Kolleyda Ethiopia waa wadan aan ka tirsannahay oo taariikhda ayaa na raacisay kolley, inkastoo soomaalinimada anagu kaga kalsoonaan lahayn. Haddana laakiin waxaan nahay soomaa dad ay dadkii gumaystihiina qaybiyeen, wadan na raaciyeen, dad noosoo wadankii noosoo dhiciyeen anagu maana helin. Marka ilaa de hadda waqti xaadirkan waxaan iska raacsanaha unda Ethiopia. Adigu marka waxaad raacsiisan tahay oo aad mataqaanaa ayiidsan tahay Ethiopia, dhinaceeda ayiidsan tahay, waxaa leedahay Ethiopian ku qanacsanahay inay xukunto? May wallahi kuma kalsooni, mana rabo. Laakiin dantaa qasbisa waqtigan hadda la joogo, waqtiga hadda lagu jiro, waqti waxaa la samayn kara maaha. Waqtiyada inuu Ilaahayna siiyo oo waqti dadka dhalinyarta hadda ka caysa waxbaratay oo iyagu fikirkoodii wax ku gartaan maahane waqtiga hadda lagu jiraa, ma noqon karto waqti dadkii hadda wadanka hayaa inay wax ka bedelaan waqti dhacaya maaha. Waan gartay. Ma anoo aad iyo aad mataqaanaa u ixtiraamaya raygaaga, anoo aad u ixtiraamaya soona dhaweynaya. Runtii wax mataqaanaa wadanka qaybta Ethiopia ay xukunta ee ummadda Soomaalida degto kelilka, aniga ahaan waxaan u hayaa ixtiraam baan u hayaa, oo mataqaanaa waxaan u hayaa wanaag baan u hayaa, bikos xumaan waxba laguma helo, laakiin wanaag waxbaa lagu helaa. Marka Soomaalida deganina waa dad iga dhashay, waa walaalahay, waa dad mataqaanaa walaalahay oo aan dhiig iyo mataqaanaa wax walba wadaagno. Inay nabad ku deganaadaan oo ay nabad ku badbaadaan oo ay helaan system ay ku wada mataqaanaa ku wada dhan yihiin, iyo caafimaad iyo iskuullo iyo nolol ay helaan iyo nabad ay helaan, runtii waa wax aad iyo aad u fiican runtii, oo mataqaanaa weliba lagu saboor gareeyo oo lagu taageero oo lagu garab galo weliba siday usii wadan lahaayeen, usii adkaan lahaayeen. Marka anu kama soo horjeedo deegaanka Soomaalida Ethiopia, anu kama soo horjeedo runtii mucaaridna kuma yihi. Inta badanna waanba ku booriyaayo, ku mataqaanaa u hambaliyeeyaayo waxay qabsadeen, iyo si waa in qalbiga iyo niyadda loo dhisaa oo lagu taageera mar walba. Marka wax sii dheer kuma odhanayo, laakiin se Ethiopianka ahe weyn maaha qaybta Soomaalida, Ethiopianka ahe weyn. Soomaalida qaarna waxay tiraa waa cadowga, qaarna waxay tiraa waa walaalahayo, maxaad ka odhan lahayd? Wallahi kuwa waxaan ka dhihi lahaa aniga dee oto wadan geeska Afrika lagu wada yaalaayo si kana lama kala maarmaayo, ma fahantay? Marka si aynan labadii dhinac wax uga dhicin, inaad tiraha maaha wadankaas waa wadan cadowgaya oo wadan aan jaarnahay oo jaarnimo u tixgeliso, wixii dee xiriir ah inay dhexmari karaya jaarnimo idin dhexmari kanaya inay dhexmaro, hadday ganacsi noqoto, hadday wax kali wax walba hadday noqoto. Laakiin hadaa tiraha wadanka jaarkana waa wadan cadowgayo, hawshaasi aan ilama fiicno, kolley fikir ahaanta aan ilama fiicno. Sax meeshii kama adna meeshii kama guuraysid, iyaguna meeshii kama guurayaan, dad waxa tiin jaaraho meesha geesba ku waa taalaa. Marka xalka kali ee wax lagu xalin haka ammaan helaan, afkaaga haka ammaan helaan, hana soo dhaweysan oo gudaha soo gashan. Saamay gudaha soo gashan, laakiin waxa u tixgelisaa keliya wadan jaarka inuu yahay xiriir xiriir wada ku saleysan oo raad la raacalan hayan dhex maro, hadduu noqoto ku ganacsi, hadduu wax walba doona ha noqdo. Laakiin haddaa tiraa walaalahay oo laatan gashana, waxyaala badan baa dhici kara, ma fahantay? Waan gartay. Waxaad leedahay Axmed Ismaaciil Xaaji Nuug Salaamay, waxaad leedahay marka walaalo maxay tahayen afkaagana ha ka ammaan helaan, oo u ixtiraam wadan jiraankaaga inuu yahay, oo hadal wanaagsan ha kaa tago, war wanaagsan ha kaa tagto.
استعمال سياستنا استعماله ضل كاجا هوس الدينينا اسكقبو حدودها كايشان حدود كايشان ده اسكاي لالي طبعا هذا طبعا اكسكت سوا صح عاد بدل ما هتسنتها ولا عاد يا بدل ما هتسنتها ولا لو كاجا مهد علي تروح بدل لا ديال غير قالته أذبان كأذبان كمثلًا لكن دي حاجة سمبلان يا حاجة أنا وحربين عن إنك صن عن روين عن إن سؤالي ده تأويدين سكرنا يجوا ودي سو وهاي أنا كتشوا بالعجاء وعرفت كيف سمبلان حق حق بعض ولا ذين كتشوا بتد بقص محيط إن سومالي هاي وكيف سومالي ده نمر ورب وحي كسر عضين كتشوا بتد حق بعض ولا ذا هرونتي مركع إن حق بعض ولا كوين كويديو سمبلان أقاسي بيرادينيسا أديكم أنت إنه سومالي وكل كسوة كده سومالي أنا أقاسي مو رادين اللي هيدو مسين لاد ما أقاش هاي سومالي أنا أقاسي شو جنو قاد يس ها تايا دوا ها وسين لها صوت أه أنا ما أمسني ده دي سومالي أنا عمان تايا شو وطن هتين نقطة قارقان ده وطن وح سكر قوة سكر نوب من قنص ما هني وده تذكر وح دوا عك يعني إلى ما هني هني نقنص لكن وطن خصوصاً يكون حكومة قنايعون هذه كوكب تايون جورو حلاقي هذا ضد بسوا جرا هذه إن عوامات كهشيد مركب ما أمسني كله يعني واحد شعلة يعني مركب استهلاك يعني اعتراف إن اعتراف الآن صح أوكي سومنا لنقول هذا وقت هاي سياسة كسر عطية وحكسر سومنا لنقول هذا وقت طرف إلى طرف ها مركب تساوي يكتير إنها فروتيت مقولات يعني ضدك سمين يعني عدالتك وذنولين ميت هاس إلى ما موقته. طيب. مركز دعوة البروجرام كأن ذلك السياسيين تهاي وضعن وحا أركساون كل فوكس كوي حسارين يهان باس لا يسا مراهن يو ميشا حال قبيل با مراها ميشا با حيستا سيدات قبضين فكر كود ويأس لا يسا ها صح حال قبيل حاس با مركز يوصور عدوحا حاس با مركز صاب لايس هذه كله مكان جنرال ويكتي كره أنا مركز كيتو حساس أنا ماشي بلاها حلقة قبيلة مع ملاية إنك صدق قبيلة بدن عيد جين هين سانكور هيو مركز لكن حساس أنا يوم راح ماشان ضبطن با إن ضبطن وصل قليا مركز حل جمهورية دجن إيسا دجن كذي بيسوى دجن إن ربعان تا دجن ورسنجلي بعد دجن إن فقشني بعد دجن إنت كلام إله ويو هيجر على النقطة إساق بعد دجن أوهام والبلا مركا ويدقين قبيلة فربدن بعد دقين مركا وحاسو قبيلة هو منش دقين ووضا قيلنا يان كل قد ووضا قيلنا يانو عدالة درها هاي ستا مركا دقي ستيت كاين مقلوطة ايه وصاو عدالة درها هاي ستا اقوى سوه ليا ميت هاسمه ليا لكن مدك لو وطن كواح حاسي يخرب ايو ان كورسن كواح لغايا وطن كيرا وطن كيوح يرا يسوق لاي كري انو كو ان هذا دور قف او ما ان حيل حيا وطن كي سيد تايل او قارو اي ويح لابهنا وانغرت عدوار با مركا عدوار بس كده حركت ماشاء يلا طولي سومالي دوا أرتو قبيل بوح وحربين بس كده حركوا لكن هذا ما نعيسين نسكوا ده حكي لكن أنت ماين كهدي مر لقدر حرك لها بقرف النانايت صحوان كتوال عادي عدد ما تنتع ولا البقول كيو بقول ونكون هاد عليا أعلم الله مراك أعلم الله مراك هاي واي والله هاي thank you and ونكسوق بني يا شام عينك اسمان طلب الله سوق ونكسوق بني ولا له إني وحصل ميسان قفكة مركو هلا يو إن سمر إيش أكل جي ستان وهذا الكيس أكل جي ستان قف والبو إلهي أبو روح أوجاتان إنه فكر جوني وكسب حيو هذا الجوني وكسب حيو أحلى فائدة وقاعدة سم كذي إيش أكل جي سن لهيدين وأكل فائدة سن لهيدين مذ وحبات كفائدة سمرها مذ نحكم فائدة سن مذ بقى حنا تشينا يو أو حنا دوني الأرنية مذ بقى فرحينا يو حدا ذو دوني سي أرنية dadku isku wada mid maaha way ilaahay gacmihiina sida aan u simin ayaan dadkiina u simin marka aad iyo aad baan dhamaantiin ba idin wada salaamaya samriyasha samriyasha naag ma walaal wad qaban weyday waxa soo garaacay laakiin wad qaban weyday
إن أحمد إسماعيل حاجي وإن كاميرات هذا مش حقيني سو أنك سوا كراعي لكن كاميرات هذا مش حقيني سو وان كوكو سعلني يا ولالا وان كوكو سعلني يا ما او تشام وان كوكو سعلني أحمد إسماعيل حاجي أعطيك صوك شيء كمردو كجواب قبو مبدوع ولا الحق هوراك سو آخر سو إن قفكي أنا سعنو قفك من حق هوران كو قري مكا حق هوراك سو آخر سو سؤالها كو يديني دبتانا هادي أدفانتي توسو كودك انتي إن لما أنتين بقادي أدبانين سلامة يا بتبانين كو أركي إن سو بدنتين سومالي احترامكي يو سمركي أي آدي آدي دوكير qofba idinla hadlay waxa dhigay waa xaytay samir darro ayaa muujinaysaan ixtiraam darro ayaa muujinaysaan ma fiicna waxaas ma fiicna waxaas ilmaha yar ee sabiga ah ee saddex jirka ayay gaalada inta duu fadhiisatay maanta oo dhan dhegaysatay hadalkiisa haddaba halka sawir laga gaadhay maanta oo ilmaha yar bay dhegaysanaysa wuxuu leeyahay ixtiraamaysa adunkuna adinkii waaweyn ayaa is ixtiraam leedin oo is dhegaysan laadin waa wax laga mataqaanay laga yaabo وان ساقا بانا يادد كيو انس كودي انا ساقا بتا لكن I don't think so كمرا دي بعد وحيلا دا is adding but is not connecting السلام عليكم السلام عليكم مناي وكو كو حجينا وكو ساقا بانا مناي يرسك ولا أول معنا السلام عليكم عليكم السلام الله سيد غالي حايكر وين مغشا واكم غادي مغشنا ايه حي صاير فلي سكر صاير ما شفتا سجدة ليه يرفع لي صو ما تغنى انت صاير فلي ست يلا ضد بتقيم قلي ساي محيط ويا صحوا صحوا اي برانش تدنا دغه هاي اسكسار ما كوغودي ضد ولا سمعتي ما والله هذا سوق الله فكاك دي وحاوا دون دل المسو عنكودي ما مسكو صورته اون حتى ما تاخر يا حقاره اي والله مسو اخر درق اسك سو ريكورد ورو قاده يقدر بقي هذه يا ابو غحم هاي هذه يا ابو غحم هاي حقيات كسا هلس حقيات كسا هلس والله والله عقود سويسرلاند عقود جا سويسرلاند سويسرلاند مين مقشع عرفته واكو مقص فعلا كو مغادس فامي مغشا واكو مقص فعلا كو مغدغي قلبي غادي سو جرام دوا يا سفعني لا هذا لو سوري تشي سو ان كلها هي وحن كو دين دود ان كو هلينا وحي هي سومالين مو اوغشا ان لا قصد سومالنا الو waa kula socda walaash waxay tiri Soomaaliland in la qosmo baan tahay tirmo horta waxyaabo aqoon u leh inaad dal iska tirada waa laga fiican yahay koodi ma ka adigu taa haladay wanka gidistay taas waxa la macnaa sheekooyin kale in laga hadlayo waxyaabo kale in laga hadlayo macnaa qof ku xusay qoon dalq isku dhawaa laga fiican yahay marka waxa waay sekas ku jira leey bina waxa waay asxaabta oo ma tuntay adoo ma tuntay thank you waa oksi salaama hay ana oksi salaama hay thank you en wadaad wa inay yiro mutaqanay aad iyo aad wanaagsan inkii soo qabala ama tarmi wa haytay soo dhawayn yaad baan soo dhawayn waa inaan aad iyo aad u dayro dhaniira Soomaaliya dhowr qof baa igu yiri soo qabo waan garaacay laakiinse
ماي ولا لا وضد ولا لا شو كان سمعت شيء مش بحالك شو كان سنة إنه هاي رنت عليك تذكر غير ما بدوس هذا كان مصنع كور شو كان تقول حانك شو كان صدق إنك هاي رنت عليك إنه هاي رنت عليك حانك شو كان صدق إنك هاي رنت عليك ممكن نشوت مسافة maybe waa dad weyn laakiin waa inay yaro Soomaali ma sha Allah wallahi billahi waan duceynaynaa arurti Soomaali weyn ha waxa yidhi waxaan garanayaa ma jirta weeri waa arurta ma aragtay ma sha Allah saasi hadda ku wada hadal ma sha Allah ha wallahi billahi tala arurti markay arurti arurta ku qurbaa jooga way iska daacad weeyaan arur yaro masakiina wallahi hadu weyn wallahi aw kaltuna aniga laftigayga waan kula joogo waan kale waan kula ma joogay maxaa aw ka hadlaysaa Itoobiya wad ka hadlaysay Soomaaliya wad ka hadlaysay Puntland wad ka hadlaysay meel walba dhex ka shacaw aw waxaan ka hadlaynaa dad waxa ku bilaabmaysay Soomaaliland ma ogol faanay aqoosi la siiyo aan way in qodobka labaad ee kuwiidiinay wuxuu ahaa ma taqaanay Soomaaliland darf ilaa darf dadku ma dareensan yihiin in Soomaaliland wada leeyihiin cadaalad ma haystaan ka saddexaadna wuxuu ahaa way mar walba u nirana Itoobiya waa walaalaha ay qayb soon kama de Soomaaliduna ay u yiraahdaan Itoobiya waa cadowgeen bismillaahir rahmaan rahiim nim baba nacad dadka nacdal iyo walaal ka horta bal dadka ka qabo subhaanallah nacdashu waxa weeyaan ma fiicna in la dadka la nacdalo ma fiicna nacla aabihi waxa ku yahay subhaanallah war islaax xishoodayna ma ayda joojiya aabiyan qofal bastiyar buu yahay maxaa heetay yani tareeku raaciye waa waan blogray walaalo haa ma yahay qofal bastiyar buu yahay xukuumada bismillaah arrahmaan arrahiim haa walaalo in aqoonsi Soomaaliland in la siiyo haa waa bil akhlaaq weyn akhlaaq baan kuurin haa waxa ka horeysa inay maad aragtay dadkii gudaheeday wada joogay ay cadaalad wada dareemayaan markay dadka gudaha wada jooga ay cadaalad wada dareemaan oo qof walba iska dhex arko dawladdi waa gartay oo loo wada sinaado cadaa waxa weeye looma baraadinayo aqoonsi aqoonsigu isaga iska imanayo walaalo waa gartay laakiin haddii intii gudaha wada joogtay ku wada qanacsan dalkii oo dadkii wada jecel yihiin oo dadkii haystaan cadaalad wada sinta maxay tahayeen waxa aqoonsiga la yiraahdaa umuuban ee deegaanka dadkoodii bay dhisanayaan oo iyagii bay isku wada xiran connect wada haysto aqoonsigu iska imanaya of course dila halka dadkii imika way wada niyad jabeen walaalo kaltuun marka reality ga la sheego Soomaali la wax darkaysa in baa ruu sheegaysa in baa dadka caayisa haday runta intii kala sheegto inta marka caayta misana waxaan arkaa waa intay tuumbadu ugu jirta meel absolutely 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 ama adeerku difaaciye qabyaanku difaaciye ama wax ku haysto wax ku qabo oo mooday waxay ku qabeen in adigu ka kala qubaysid ka kala tuuraysid oo soo weeraray nacam marka waxa loo baahan yahay ilama iyo dadka caytamaya ay u garaabaan walaalkoodan maxaa waxa la dhiciyay ugu habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdo dareemay waran waxa weeyaan ciyagu habeenkii ma sara kaco haduu sara kacan waxba jira waran qof bina aadana oo reer Soomaaliland oo cabanaya haddii kaltuunay aragto qofkaasi waxba jira uu ka cawday uu dareemay waan gartay kan kale waxa laga rabaa marka reer Soomaaliland inuu u garaabo oo yiraahdo wallahi billahi talaahi mekaankii isagu u joogay iskii qofkaasina anigu waxaan arkay uu ka in munaayo musabatay bergi hore aad dad aragtid qof cabanaya maxay tahay waa loo garaabi jiray qofkaas mid kale xitaa waxa la isku dayay jiray qofka la ogaado wuxuu ka cabanaya inay dhab tahay in kale oo ma taqanaayay lama horbodjin laakiin imaka waxa halkaysa qof cabanaya oppa bacagta isugu taagaya qofkii buu cabanaya qofkii kale xitaa waxaan isagoo socon buu xaasidnimo awgeed cagta isugu taagaya oo ugu xabiibsanaya marka in aragtigiiba inuu farabad waxaan ku soo aanamay waxaan ku soo aanamaalay waxay ahaayeen dadka maxay ahaayeen gobolada waqooyi degaa dad waxaan horta gabdhaha ilaaliya gabdhaha aad baa loo ilaalin jiray kaltuunay waaran haddaad aragto qof dulmiyeeyo dadka anigu magaalada Hargeysa ku dhashay Hargeysa waxaa jiri jirtay kaltuunay qof dulmiya ha laguma dhaafi jirin
inta dariiqa socota ayaaba ka ridi jirta qofkaas oran jirta war kada gabdhahan waa bal si gaara loo ilaalin jirayba waaba waxay ahaydba geedka go-an wuxuudu marka walaal imika wixii dhan waxaa isku soo wada fuuqsaday qur-aan maxaa isku soo qulo walaa isku fuuqsaday kufun wanaxd weeyaan qofka binaadanka dadka binaadanka waxaa looga baahan yahay ee reer somalilan haddii ay rabaan in somalilan aqoonsigeedu ilaahay daaqada kasoo saar albaabka kasoo garaacba isagaa soo garaacaya warba horta cadaalada nabadda cadaaladda ka horeysa haddayna cadaalad jirin nabadina ma jirayso walaalo nacam aqoonsiga marka la raadinaya muxuu yahay haddiiba meesha cadaalad darri ka jirto gabooya qatan lama siiyo xuquuq lama siiyo anigu waxaan u doodayaa reerkayaga iyo reerkii kale ee maad aragtay aan ka xooga badnaabaan iyan dhulka ku nabayaa sian loo arag intay taasi jirto gobol kasta way ka jirtaa booramay ka jirtaa cadaalad darradu hargeysay ka jirtaa burcay ka jirtaa lascaanood bay ka jirtaa meel kastay ka jirtaa somalilan marka soomaalida kale baan iska dhaafo kuwa ma isgaadhnaba laakiin inteenii wada joogtay baan wax isku quurin qof baa doonaya maanta kusoo baxay qof baa maanta kursiga kusoo baxay walaal ree hebel dartii baa loogu diidaya kursiga inuu ku fadhiisto lacag baa la bixinayaa laaluusha okay marka lacag laaluusha bixinaysid ma waxbaad hagaajisay mise waxbaad xumays ilan kursigii lacag baad ku iibsatay cadaaladna cadaaladna gacantan ku hayaabaad leedahay ma isqabata labadaas walaal waan ku arkaa bobo may isma qabato wallaahi isma qabato laakiin is munay waxaan mataqaanay aan inta badan isweydiiya maxay sayani somalilan adigu somalilan baa tahay anigu somalilan baa nahay waa dalkeenii waynu wada jecelnahay deegaanka dee ilaahay baynagu abuuray qofna inaga ma xigo waxaanu nala jecelnahay mar walba inay dee wax wanaagsan ay qabasato inay wax wanaagsan noqoto inay ilaahay u naxariisto inay mataqaana waddankeenu uu nimco noqdo ayaynu wada jecelnahay oo xumaantuna ay ka dheeraato markaynu aragno waddankiiyo xumaani ka socoto aad iyo aad u fara badan markaynu aragno waddankiiyo mataqaanaay naxariistii ay ka guurtay markaynu aragno dadkiiyo cagta isugu wada taagayo wada xanuunsanayo oo goostambeedka wada calaashanayo oo isweerarayo oo mataqaanaaye qabyaalad aad iyo aad u xun ay meeshii fadhido oo aad ka hadashid maxay tahay in lagu arkaba inaad mataqaanaaye aad waddanka cadow ku tahay ama aad kasoo horjeedid ama aad yaanad ahayn adugu kalki dhammaay dadka idhaa tusaya odhanaya waxaan waa wax inagu qadanay inaga daaye maxay tahay inaga joojiya miyaanad adugu ahayn in cadow lagu arkaa adiga kaltuunay horta dadki iyagiiba maad aragta horta dadkeenu walaala maa caleesha maidhan weeyaan dadkeenna maa caleesha maaha nimankan waxay arkeen dadku inay yihiin arhi meel ugu xaraysanna yihiin bay arkeen oo si alla sida iyagu jecel yihiin kolba ka yeeli karaan oo dhankay doonaan ba u rogi karaan ma fahanta waxay barteen dhangada lagu garaaca inay tahay ta qabiilka kamanka loo garaaca reer somalilan waa qabiilka waxa la dhaa kaltuun baa imika hadla soo arkaa istaagaysa markaaba waxaa la saaraya reerkaaga diiradda la saaraya ogow adiga waa lagu dhaafayaaba kaltuun waxaa laleeyahay qarankan bay kasoo horjeedaa halkaasaa sheekada laga bilaabaya qarankanay kasoo horjeedaa qarankay cadow ku tahay xaasidad weeyaan 110 ceeboodan lahayn baa faraqa lagu saaraya adiga iyo reerkaad kasoo jeedaba taasina suurtagal taasina suurtagal noqon mayso kaltuunayo indhahan bini-aadanka ilaahay wuxuu siiyey inay wax ku arkaan caqliga ilaahay wuxuu inoo siiyey inayn wax ku garano dareenka ilaahay wuxuu inoo siiyey inayn wax ku dareeno qofka bini-aadanka intaa isagoo leh haddaad tiraahda marka adiga ayaabaan ku siraya dee ma siri karaysid qof walba ceebtu iska diidaa qof walba ha laakiin meesha maxaa yaala siyaasadda maanta aynu ino dhex taalaa waxay tahay dadkiiba isbara loo kala dhigta waxa isbara yidhahda reer koonfur waxaa la yidhahaa inagoon control u naqaano gobol kasta intiisiiba horta la isnacsiiyey sax si uuna qofna qofka kale ugu hiilin waan gartay munaafaqad noocaasi markay jirto imika waxaan arkayay suldaan baa lasoo fadhiisiyey halkaas bal haddeeka gabdhaha la caayey
سلطان كون انت لا دونتي اق منافقه تالان كو شيغي امد ولي غودنا كتلابسنين هورمر لغا غارين انت تاسي جرت ولال سو سلطان ايو بوغ لو قوري وان غرتي ها سلطان سلطان كي انت لا كيناي الا سوفريس ميديا مخا لا توسيا اق وخا لا اوغي هي ددك وخا لا رقيبي او حكم إن أنك حم هاي منو كقعي منو كقعي حساقة بنية إن أحمد هو كساقة بنية ولا الله هذا إيه ريه رشوك تد إيه رشوك تد وكساقة بنية إن كسامان تردن لها يساقة بوي ساقة بوي ساقة بوي وان ساقة بنية مو أو شامع مو أو شامع وكو صدري ولا الله قبو من تردن بدل ساقة بوي وكو صدري قبو الله أنا ودين شيء أجيب وحي من شاكو صار عيتم ما أنت بلوك بنسارية أوكي وما بهني أنا قول إن إيه رصافي هو نكس أنت صافي هو نكس أنا صفي عني مغلو إيه فايديست أنا عنك فايديست وهذا هو نكس إيه سقر وهذا هو نكس إسمع ناس لابس اسمه وهذا هو سهل أي أي دعتا ولا الله ما كمان يسيد إيه إن كان مو هو شام سو قرنت هاي لو بشر بنك هو صدري كمرد ما كمان يسيد ولا الله ما هم كمرد هذا حن ما كرنا يوم ما كمان يسيد لكن أحمد إن أحمد صقر أحمد إسماعيل حاجينا وحكاهم كبرتك عن أحمد إسماعيل حاجينا كمرة ذاك أحمد أحمد هو مكو صدرك مكو صدرك أبو يا والله يعني والله مد بنيش شيء غير أنا ورت متحق أنا عايز مع قاني تد كنا معاي والجي أنا تد معاين منش علي أنا تد كعايز سقر مش علي لكن تد كوا وين وراك ساقب تقع أبو وكو سعت هاي تد كوا وين وصو قلب فيسبوك إني وحعيان عايدهم كقولك تين على طقف كسر صارت هي وتشجع وتشجع إن عاج النقضية دربية وتشجع إن النقضية أيان طبعا I feel sorry for you guys والله I feel sorry for you guys are sick والله sick people باتي تطفر بدننا حنون كاسة كوري بيسان علاش تطفر بدن استاجي سيسيد إيدي تعاون أيان أو يجي يوم حاسق رسالة والله تطفر بدن بحمو سمية so stop it please samay istiqlaal special oo aad ku leedihiin oo adinka ka dad adinka kale ay soo galaan wax ku caayaan samay ista please oo dadka ka daayay waxaan sameynaysan oo indhaha ka soo tuurasan oo habaraynina oo ahmedow ma kabarad ma qabana sidee oo arur yar yar baa soo galay samay in santa baa soo galay soo doonaysa in dadkooda wax la qaybsadaan iyo Soomaalida iyo dadkooda in wax la qaybsadaan oo soo galay meesha soo galayo ee dadarada sabaraysan ayba baraysan wax walba baraysan waxa san soo qorisan adigu nin waweyn nin weyn oo kontan jira ama afar tan jira ayaa ilmo yaro 16 jira iyo 17 jira inta meesha soo qalo ayuu arkaya ninka weyn kontan jirka wuxuu ku hadlay wuxuu soo qoray ayuu arkaya war waxa sameeyay ceeb ahayn shame on you haday akhlaaqdu ka xun tahay oo ad qof weyn oo xumaaday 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 ay tahay yani meelaha dadka xumaaday ay joogaan baa jirtay tagde meelaha tag laakiin hazur raadsanin dadka nadiifta ah ee kliinka ah ee doonaya si fiican inay wada hadlaan ee aragtida saafiga doonaya inay isweydaarsadaan ha soo dhex gelin ha soo dhex gelin adoo sida tan oo qariiban oo baaba'ay ha soo dhex gelin meelaha dadka qariiban ay joogaan tag caruurtana ha naga baabin caruur fara badan ba meesha ku jirta sida imanka inanka yaraa marka dhow soo qabto kale waa inaan yar waa inaan yar inanka yaro midhan bad baabinaysaan oo baraysaan waxa baraysaan adigu ku dhisa السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته يورن أحمد بانك سلام يا أدبك سلام يا سودو ويني يا سودو أحمد وانك هذا هذا ولا هذه أصحاب هذا اللي جستياش هذا شرفت يا قيمة له قليها عيانك قليها عيانك هاي فيسبوك مارت كل ما تقو حون قرقروان أركيو تد عادي وما هبا حتى عادي وارت تقو حون قرقروان تد شيدان كوسو سمين سنو قاب قاب درونو نو عادك كنو لو بلا فحبه qof markuu aad u nool yahay magaranaysaa qof si bilaad ka kala dhe waxa ma qoraba magarad
walaahi kaltuunay markaan arintaa eegayna adeer waxa weeye mataqaana dadkan dadka horta waxa weeye dadka saa u caytamaya dad inta meel xitaa soo fadhiistaan xitaa cayidooda ummadda laif usoo fadhiisanaya maaha comment yar iyo sawir yaroo beenbeena iyo sawiraantada meelaha dhigdhigaan iyo wadada soo rarsatoo maxaa laga sameeyey marka waa dad qalbiga ka caydha oon aragti dheer lahayn marka kuwaas waan cambaaraynayna ma garatay walaalo wax alle wax yihiin malaha waan dhowe walaalo barnaamijka iga waran barnaamijka walaalo wuxuu ahaa somalilan buu ku saabsanaa somalilan inay qoosi inay hesho axmedaad ugu xataa inay hesho somalilan aa tahay waan ku ogahay maxay tahay suaashanaan ku weydiinayaa ma doonaysaa somalilan in la aqoonsada aqoonsi hesho haddaad doonaysa in somalilan la aqoonsadana waay sababta maxay tahay aad doonaysa in somalilan la aqoonsado waa tahay walaal waa su-aad aad iyo aad muhiima horta aqoonsiga dowladda waxaa ka horeysa ka guda baashu marka iyagu aqoonsadaan intaa laanta deegaanka laanta magacaas imika la baxay marka iyagu aqoonsi gudahooda kala helaan ay caalamka kalena wax loo doonan karaa marka sorygaraale waan socdaa wanaamka guriga soo galay waxaan kuhi xaaladda waxay ka cakiran tahay gudihii baan ictiraafiba oo limba kaltuunay dadkii baan is-ictiraafsanayn waxba ka dhexayn cadaaladii ka dhexayn wanaag ka dhexayn markaa ictiraaf banaanka ka yimaada wuxuu waa dhibaato hor loon sababto ah baasha marka gudaha laga hagaajiyay ede la saabeeyay ee shacabka isfahmaan ba ummadda kalena wax loola tegi karaa dowladnimo dhammaystiran marka aan u aragtaa waxaan aaminsanahay inta sidan tahay ciddamaba helaysabe maba dhacaysaba de laakiin ina maaragtay aanay ictiraaf banaanka ka helin baan aaminsanay anugu sababtaasaan kuu sheegay marka ictiraaf wuxuu baahan yahay cadaalad sinaan adduunka waad aragtay meelo badan oo niman keligood taliyaal haysan jireen oo de horumar baa ka jiray shacabka way noolaayeen oo sidii imika libiyo kale iyo ciraaq oo kale iyo de nolol baa ka jirta dadku way noolaayeen oo si fiican baa loo noolaa laakiin kooxda nimanka haysata kooxda nimanka meesha haysata jeegaantu qaabdhismeedka u haystaan iyo ismalaha iyo maaratay si ay shacabka ula macaamilayaan sababto ah dadna waxa loo haysta inaanay waddanka wax xuquuq ku lahayn tusaale ahaan imika ganacsiga imika bal tusaale ahaan waxaa jirta shirkadan laga telesom iyo niman tijaaro waddanka u dhashay barnaamijkii internetka dee videoga aymahan baanu daawanayna ninka teera la idhaw soo diyaariyey sheekada waad la socotaaban malane cadaaladka intaasa ku marka videogaasoo qura kugu filan cadaaladda deegaamadaa taalla marka ictiraaf aa noogu yeerin ictiraaf waxa la yidhaha ma jirto sababto ah xagga cadaaladda maanta markaad eegto dowladdaa dhexe ee muqdisho ee maaragtay dhowr iyo labaatanka sanoo burburku ka jiray baa ka cadaalad wanaagsan sababto ah dowladdu itaalkood intuu doona baa gaarsiisnaadee shacabku waa qanacsayin oo beel hebleyn intaas leeday beel heblaayo kalen intaas leeday oo de baashii waxaan kuri waa un qaydhinkaa lagu qaybsaday halkan 50 million degayna waxaan kuri dad yaroo minority oo xitaa deegaan ahaan aan meelo badanba ku fadhiyin oon dhul ballaaran iyo lahayn istraatiijiyad kaleo dadka ay kaga duwan yihin baa waxay qabsadeen dhammaan ilihii dhaqaalaha xukumkii magaransa xilalka ugu sareeyey qanacsigii macnaha dadku kuraasta waaweyn ubaega laakiin dadkan waxaa lagala dagaalamaya dad khaas oo deegaamada degan imika somalilan xitaa qanacsigii baa lagala dagaalamayaa horumarkii baa loo diidan yahay imika shirkadan telesom dadku wax badan kama fahansanaa shirkadan waxaa la doonaya in lasoo gaarsiyo shirkadan kale la yidhaahdo somtel ay qolo jeegaanta leedahay markaa jirta curyaami sheekada maan fahmin lakin waan arkay maamulayaasha telesom oo dacwoonaya oo dacwad fidinaya waan arkay laakiin sida loo gaarsiinay waxay tahay shirkad maan ahayn shirkad waddankii laga leeyahay oo muwaadiniin heer somalilan ay leeyihiin cadaadiska la leeyahay waa la saariyo dowladdii baa cadaadis saartay oo hortaagan maxay tahay waa la shirkad caynkaasi dowladdu inay iyada laftigeedu taakulayso oo muwaadiniinta shaqaysanaysa ay taakulayso oo caawiso oo kor usii qaado miyaan ahayn maynay cagta hoosteeda gelisaba
waxa weyn nidaamkan imika 2019kii ugu bilowday waa nidaam kala sareysiina waxa la yiraahdo kala sareysiin ma jirtaa dadku ay kala xuquuq badayeen waa dhageysanaysa inaa looray waa nin odaya oo dalka maartay wax badan oo qanacsiga ku leh oo hanti badan geliyey wareysigiisi aad ka dhageysatay warbaahinta ee loo diiday magaranaysa inay internetka soo jiitaan loo diiday inay barnaamijyadii samaystaan loo diiday inay laydhkii magaalooyinka geliyaan sida shirkada la soo gaarsiinay waxa weye shirkadan Somtel waa shirko shirkad si xaasidnimo loo sameeyey bira dhexday ahayd oo ninkan daabshiil la yidhaahdo de xawaalada lahaa nimankan xawaaladna may furin isaguna wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo telesomo deegaamadaas inta badan sheerka ugu badan leeyihiin baaba tijaarad samaysay waa inaanu ka daba furnaa kow shirkadu waa la furay 2019kii barnaamijkan internetka ugu weyn africa geeska africa ee imika jabuuti saligiisu yahay ayaa la rabay in la keeno berbera dowladdii daahriyaalo way ansixisay mashruucaasuna u dhaqan gala mashruucii 2019kii markuu odaygan xilka la wareegay sidaa dee fideoyadaba ka aragtay nimankii mashruuca watay waxaa niman soomaali odhan ka kooban oo waqooyi koonfur bashaar de waa barnaamij weyn buu ama ogta bilaayin dollar ku baxaan way kharash garoobeen xarkiiba lasoo maraakiibtii gawaadhidiibaa lasoo rarayay maraakiibtii baa lasoo raray magaranaysa barnaamijka lagu rakibi lahaa berbera markii kharashkii iyo wixiiba ummaddii ay gashay ee mashruucu la fulin rabay buu ayu diiday odaygii siiraan iyo jagaanto waxay idhahdeen inaa siciid baa loo xidhayaayo halkii berbera deer saldhigu noqon lahaaye dee berberi iyo deegaankeedii iyo dalkeedii dhulkii soomaalida lasoo gelin lahaa waa waddan kale oo jabuuti la yidhahdo jasiiradiiba ayaa mashruuciba loo raray marka qaabku sidaasuu kusoo bilowday telesom halkaasaa lagaga bilaabay telesom baa markaa barnaamijka sheerka ugu weyn oo kulahayd haddana waxa loo soo dhaadhacay imika telesomta lafteeda sidaa lagagama harine waa kan inuu siciid internetkii kaansaday internet maaragtay koodi ka duwan oo magaranaysa isagu xarkuu soo jiitay haddana waxaa la sameeyey shirkadii Somtel arrintu markaa waxay u socotaa marka dhinaca siyaasadda lagama yimaado shirkadna telesom in lasoo gaarsiiyo shirkada telesom waa shirkad runtii dad khabari ay leeyihiin oo aada iyo aad customarka ugu fiican dalka barima galbeed aada bay isugu xidhay ilaa maaragtay gobollada bariga iyo galbeedka marka waxaa la qabaa inuu dhaqaalahooda si kasta loo curyaamin karo loo curyaamiyo marka arrintan waa dhaqaale curyaamin hadda lagu bilaabay lalehay $100 wax ka yar saadka lama gelin karo iyo maaragtay mashruucan kale imika lawada ninkan inuu siciid kootada loogu xidho dastuurkana kuma taalo dastuurka waxa ku taala ganacsiga xorta dimuqraadiyadda iyo ganacsiga xorta waa iswaafaqsayin de ganacsiga xor maaha shaqsiba kooto loogu xidho dalka dhan marka cadaalada ad leeda ictiraaf baa la ictiraafaya ictiraaf baa sheegaysaa ay waxa weeye baashu nabadgelyada imika dadku ay sheegaan baan xitaa ayaaman sax ahaynba nabadgelyadu waa nabadgelyo gunnimo ku jirto waxyaabaha aan ka dhegaystay nimanka hawteera cajirada kasoo dambeeyay wuxuu yidhi in nimada shaarka ku lahaa waxay u badnaan koonfurta soomaaliya iyo soomaalida kale waa hagaag dahabshiil magaalada muqdisho iyo boosaase iyo kismaayo iyo meel walba wuxuu ku leeyahy xarun dahabshiil oo ganacsiyo xawaalada iyo shirkada Somtel ayaa meel walba biriheeda ka taagan yihiin oo dhulka soomaalida marka iyagu miyaana halka ajaanibka ahayn marka hargeysa la leeyay waa ajaanib ninka weeye ninka kale daaroodanba ninka direed soomaaliya oo dhan cudu doonaba haday hargeysa iyo berbera ka raba inuu barnaamijka internetka soo geliyo marka meesha waxaa ka jirta cadaalad darro aan innaba laga sheekeyn karin marka baalka ictiraafka la yidhaha warkiisa naga daa ictiraaf ma jire ilaahay ungaa kala badbaadiyo haddaan nolosha laysku cunin nolosha haddaan sidaaan nolosha laysku cunin meeshan waxaa ka socdaa wax loo dul qaadan kara maaha shacabkana aada iyo aada iyo aada bay u dulman yihiin bilxaqiiqatan waxa weye siyaasaddii baa laga curyaaminayaa ganacsigii baa laga curyaaminayaa maskaxdoodii fikirkoodii baa lala dagaalamayaa war waxa weeye dadkan inaad jiritaanka ummadda kaleba ma aaminsanaba labadaa beelooda yaryar ee kamid a beesha isaaqa ee hadda dalkii xaaraanta ku haysta marka de imaaraadkana been bay u sheegana waxay dhahdeen annaga majoritika oo de boqortooyaaba u haystaa ama imaaraadkuna jeegaantan yar imika nagu wareeriyay u leeyahay jeegaanta iyo somaliland wax la yidhaha ma leeshay war wax somaliland la yidhaha ma jirto sidaa madaxweynaha iyo maaragtay ayshe miyuu soconayaa heshiiskaasi bay kula tahay heshiiskaasi ilan dowlad manihin aqoonsi haysata tibo ons weydiiyo marka runta laga hadlaya ee runta xaqiiqada la sheegayo xaqiiqadana waddan la aqoonsan yahay unbaa waddan kale heshiis la geli karaa ama yacni la geli kara heshiisyada caalamiga ee caynkaas oo kale la geli karaa marka heshiiskan imika uu mataqaanaa laleeyahy waa la socodsiinaya oo uu soconayaa khasab uu ku soconayaa ma soconayaa bay kula tahay may heshiiskani sababaan u soconay waxa weye horta ciddan heshiiska lala galay maxay yihiin adduunka meel ka rajisgareysayin lama garanayo nidaamkan isagoo 25-kii sane ugu horreeyey lasoo dhaafay iyo intii kasii horreysayba
waxaan ku Soomaaliland isku dhann oo jeegan qurbahayn oo isku dheelitiran oo habaysan baa ciiraf weeyday imkana iyadoo jeegantii oo quraa rubuc yar oo kamida maarato 110 oo dalka maaratay ay xaram ku haystaan in heshiiskaas uu hirgalo waabinkii xal tagay furuucda caalamigana ma dhigayso nimankan laakiin waxay leeyeen istaraatiijiyad ka fog arrinta imka ma aha qanacsi waxay rabaan in qanacsi inta ka sameystaan oo business shirkadu ka faa'iido ma meeshan waxa ku jirta fikrada kale oo inagu aad iyo aad iyo aad inooga fog waxa weey dalkan iyo dadkan Soomaaliya lagu soo duulay amba laana nahaato amba kan kale ahaatay amba maamul goboleedka doontaa noqoto waxaan waa aragtid fog oo runtii ah istaraatiijiyadan saldhigan wax badan baa ku duugan markaan culimo badan oo xagga siyaasadda iyo dad khubara oo xataa warbaahinta carabtu mararka ka faallaynayso meeshan waxa ku xidhan dowlado badan ayaa ka dambeeyay imaaraadkana imaaraadkan waa dal yar oo runtii maaratay laakiin waxaa wadamo badan baa ku dhex jira hadday Israa'iil tahay hadday reer galbeedka kala tahayba marka quwadad shisheeye ayaa meeshan istaraatiijiyad kale marka dikada berbera waxyaabo kala dana kara laga leeyay arrintu laakiin qanacsi maaha kartoonay waa arrintu qanacsi maaha mashruucaasina ma socono insha allah bismillaahi kariim dowladda la aqoonsan yahay magaca Soomaaliya ma ku shaqeysaana haddii aanay arrinta dacwad iyo heshiisyo caalami aanay ka dabageyn arrintaas wax weeye wax waa wax ayaan daro kusoo foolay shacabka Soomaaliland amba gobollada waqooyiga sababtoo ah meeshaas qaabka loo galay heshiisku dhinacanaba kama waafaqsana shuruucda caalamiga xaqul qalin baa lacagtii waxa ay codka shacabka lagu boobay doorashada lagu galay marka meeshaas wax heshiis la yiraahdo arrintaa kama jiraan walaalo arrinta heshiis ma aha itiraafkaana warkiisa walaal mar dambe soo qaaday waa dambi walaale itiraaf waxa la itiraafaa ma jiraana waxa weeye hadii gabiil iyo garaadig itiraaf filayaan dayaa doontaan laakiin dalka dad baa la dee waa la wada leeyay min loo yacday ilaa ma garanaysaa dhahar dad baa wada la dee rakaankaano 13 qabiil ilaa 12 qabiil baa dega oo xataa hawiya wax ka dego farashana baa dega axmed ahaan waxaad leedahay Soomaaliland ictiraaf umaan ogolaadeen waa iska hortaagi laba leedahay axmed ahaan ma jirto ma jirto ictiraafku waa inuu gudaha kasoo bilowda hadalkan nuxurka waxaan kusoo gabagabeynaya dad badan oo kusugayana boqor siciidna gacanta u taagana boqorka garxajisna soo qabo siciid waxaan kusoo gabagabeynaya walaal ictiraafka warkiisa mar dambaad una soo qaadan waa dambi istaafurulaada ictiraaf hadda soo qaaday waxa weeye jeegaanta ilaahay ummada suuga dul qaadi lahaa min rabbi bari baan sameynaa ma garad rabbi bari ilaahay weyna waaxidka ummada ka dul qaado dulmiga iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabikiilka iyo qurunka iyo bilaayada meesha si saaran taasna waxa lagaga bixi kara gudaha waxba dadkeena meelahan ka hadlayay iyo dadka meelaha alif kulmi mid qurbaha joogo la madaxweynaana waxaas waxba ma qabanayso waa in gudihii la togo nimanka godka lagu galo wey oo siyaasad iyo qaab kaleba wax lagaga dhacsado sababtoo ah maanta soomaalidu maanta waxa weeye xilligi la iskuleysan jiray waa la dhaafay marka nimankan imika awood bay isbadeen xataa hadday dadka qanacsigu u furi lahaayeen una siyaasadda haysan lahay waxbay ahaan lahayd mog xataa qanacsigii ummadda ka curyaamiyeen nimankan ma waxba uma ogolaba marka waxa leenahay dad muwaadiniina doonaya inay wax qabsadaan oo ay ganacsi furtaan oo shaqaystaan haddii lays hortaago la yiraahdo cunqabateyn baa lagu sameynayaa ama dhaqaalihii baa lagala dagaalamayaa ama looma ogolo dalkii inay wax ka qabsadaan oo ay ka shaqaystaan runtii waxaan u arkaa qalad aad iyo aad u weyn waana saymanka dadku ay ku kala dareeraan ama ay ku kala baxaan ay dalkan ilaahay baa dadkan ku wada abuuray ilaahay baa dalkan wada dhigay qof walba dalkiisa inuu ka shaqeysto wax ka qabsado dee ma taqaana ayuu u nool yahay maadaama lagu cunuqabatay lagu yiri dalkaagi waxba kama qabsan kartid haddaad dhaqaale furitid cunuqabateyn baa lagugu sameynaya oo gacanta hoos lugta hoosteeda lagu gelinaya dee markaa waxa weyaan markaa adiguna ma faa'iideysa anuguna ma faa'iideya inagu kala kaxeebo marka macnihii tagaya ma garanaysa qeybahaas oo dhanna meesha ka yimaadaan waa exactly halka weyaan waa marka cadaalada ra timaado uu damco qabiil inuu qabiil madaxa iskaga taago qabiil inuu qabiil gumaysto qabiil inuu qabiil awoodiisii helo qabiil inuu qabiil mataqaanaay uu damco isagu inuu tushaar xudhame fuliso iyadoo aniga isoo daba soco weliga ilaa aniga isoo eg mana soconayso taasi soomaali waad mahadsanta marka waxaan kuleeya walaal ninku yidhi sinaan midne adna diid sareyntiisa ma garatay waxa weeye soomaaliya ha noolaato jeegaantuna ha dhacdo maan leena wax kaloo intaa dhaafsisan ictiraaf iyo waxaas iyo waxaas waa riyriyo waxaa leena bedelu jeegaanta bedelu maan leena walaal aad baad mahadsanta waad mahadsanta walaal aad baad mahadsanta axmed thank you aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba boqolkiiba boqol aad iyo aad baa u mahadsantihiin inan baan inde aan siin lahaa oo soo qaban lahaa inamo fara badan baan soo qabtay soo qabtay soo qabtay laakiin hablaha xaq u leh soo ma inaa soo qabto inaan hasanamaatoo lasoo qabo
hablaaday ku jiraan gacanta soo taagta waan soo qabanayaa. Inanka ayna FIFA Soomaali FIFA Soomaali oo dhan walaalo Soomaali war mar walba ay joogtaba FIFA aan leeyahay anaga xumaan uma qabna Soomaali oo dhan waa walaalaha iyagoon jecelnahay meel walba joogaanba inay noolaadaan cisi ku noolaadaan sharaf ku noolaadaan aad iyo aad baan u jecelnahay Nuux Sheekh Saleeban fishluu uu ku leeyahay walaal qabiil aad soo hadal qaadida xukuumad tarayso iska dhaafaan ku leeyahay kan waanto cudur baa ku haya ama baryoonis ahaato ama ciday doonto ahaato dalkan waa la wada leeyahay qof walbaana xaqiisa iyo xuquuqdiisa ayuu mataqaanaa u dagaalamaya uu doonaya inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa helo haddii aad isku dayday inaad qof kale xaqiisa iyo xuquuqdiisa ishortaagtid ya ood u dagaalantid inaanu qofkaas xaqiisa iyo xuquuqdiisa aanu helinin dan adigu waxaa tahay mataqaanaa dulmi walaa tahay in qof xun baa tahay waxa tahay nijaas baa tahay yani wixii laga cawdo bilaysan iyo dhan baatay waayo qofka bila aadanka ah ee kula mida xaqiisa iyo xuquuqdiisa la isma hortaago qabiiladana ku waalateena sabuuro dabarba kusoo qoraysaan heer hebel aa kusoo qoraysaan sabuurada kusoo qoraysaan ku waalateena xalaali waxay kuwaan ma imika blog saaraya lakiis wacyi baan u yara dhigaya imika blog saaraya qabiiladan aad soo qoraysaan ku waalateena walaal qabiil waa tahay adiguba waa tahay abriyonista aaday soo qoraysid adiguba teedi baa tahay ma fahante qabiilna qabiil kama wanaagsan qabiilna qabiil kama shaaroona ma fahante aakhirina adigu laguma ballan qaadin inaad adigu jannada toos u gelisid heer hebel tahay kana uu cadaabta gelayo laguma ballan qaadin iskumid baa tihin human being baa tahay ilaahay neefta uu geliyey buu adigana ku geliyey hanka ilaahay qofka geliyey buu adigana ku geliyey waxaad adigu hiigsanaysaad rabtid buu qofkana rabaa u hiigsanaya ma fahantay marka qofna ha isku dayin inaad ishortaagtid xaquuqdiisa inaad qof ishortaagtid oo aad weliba caydid heer hebel qabiil cid walba uu leeyahay sheekh iyo shariif iyo shar iyo mid laga cawdo bilaysto iyo mid mataqaanaa lagu soo cawdo bilaysto lagu soo yaacdo intaba uu leeyahay adiguna waa leedahay aniguna waan leeyahay that's nothing different between you and me adiga iyo aniga wax different oo inaga dhexeeya ma jirto ma fahante human being baa tahay bila aadan baa tahay waxbaa diidaa waxbaan diidaa waxbaad jeceshahay waxbaan jecela hadda ogow waxbaad u hiilisaa waxbaan u hiiliya waxbaad ku hamida inaad heshe ana waxbaan ku hamiya inaan helo waxbaad doonaysaa inaan ku noolatay ana waxbaan doonaya inaan ku noolaado waxbaad ku farxda ana waxbaan ku farxa waxbaad necebtahay ana waxbaan necebay iskumid baynu human being baynu you understand marka anigu taadi intaan ishortaago dee ma dhacayso marka anaan ahayn qof jira anaan ahayn markaan adiga taadi ishortaago anaan qof jira ahayn laakiin adigu taydii ha ishortaagin qofna tiisi ha ishortaagin qofnaba tiisi ha ishortaagin qof walba uu ogolow wuxuu adduunyada ka xabxaabin karo ka heli karo kaale maasha allah ku dheh kuna caawi waxaad ku caawin kartid that's it xaasidnimada faraha badanna iska daayay xaasidnimadu ma fiicna isna good at all wallaahi xaasidnimada isna good at all xaasidnimo aad iyo aad u fara badan baan ummadda soomaaliyeed ku arkay laakiin ma fiicna it's not good qof bil aadan oo walaalkaayo kala ah oo human being inaad xaasidid aad jabkiisa ku faraxdid is not good at all social mediana imika wax kale qalad bayna ku fahna wax kale kuma soo qorno qof bayna jabkiisa kusoo qorayna qabiil baa la caaya maanta o dhan la sidanaya la caaya laleeya wacaynka waa keer waa xaasidnimo soo ma waxaad u xaasidaysaa qofka human being wa adigoo kale waa kula mid wuu neebsanaya uu birid garanaya habeenka uu seexana wuu soo toosaya ilaahay buu tukanayaa wax buu jecel yahay waxbuu jecel yahay dareen buu adduunkan ku nool inuu wax gaadhuu rabaa inuu wax noqduu rabaa waabaad iska hortaagaysaa u caayaysaa waay waabaad u qalbi jabinaysaa waay baad u qalbi jabinaysaa waay baad mataqaana u dabagelaysaa waay baad silsiladahan ugu dhigaysaa waay ilaahayow aniguna waxaan jecelahay isii oo ii saal ilaahayow waxaan ku dirimgaraynayo isii oo ii saal ilaahayow qofka kale ee walaalkeen wuxuu doonayo u sahal ilaahayow ummadaadu waxay rabaan u sahal oo sii ya soomaali weyn waa soomaali weyn guul walaalo soomaali weyn ilaahay waxaan uga rajaynayaa dhammaantood soomaali weyn meelba ku nooshaa waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobonimo aan uga rajaynayaa ilaahay uga rajaynayaa ilaahaynu qalbigooda saafi isaga dhigo
ilaahay inuu qalbigooda saafi isaga dhigo, inta xun ilaahay ka saaro ayaanu laga rajeynay. Midaan midda kale la qaybsan lahaa kale intaanan ka bixinin, waxaan idinla qaybsan lahaa dad fara badan oo waxa jiray nagu dhex jiraan, isla soomaali u maaha dadkan yani, oo mataqaanaaas. Asalaamu calaykum. Abay waa kali videogeeda ma muuqda, laakiin waa waxaan isku dayaa inaan laba kelimood galo. Horta ani hadda wax badan oo sheegi lahay ma jirto. Axmed ayaa hadalkii si fiican u dhameeyey, marka waxaan isleeyahay wax kuma dheerahay, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan hal qodob ku darsado kaliya oo ku saabsan xagga maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan. Marka Soomaali meesha rabta had degto koonfur ama waqooyi, kulley waa dad maxaa la yidhahdaa isku wadan ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Marka waxa dadku waalane waa qabiilkan baasoo dadkii madax ka galay, oo waxna lagu tiraynin. Oo hadda xataa ninka madaxweynaha meesha ka naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuuba qabiilkiisa naftirkiisa waxba ma sii hayo, laakiin inuu isaga oor kacsanayo magaciisa asiga iyo dantiisa uu ku gaarayo inuu ku shaqaysanayo ku dantiisa ku wato. Ha, marka dadkan waxaa fiicnaa lahayd inay fiiriyaan danta guud oo ay u damqadaan maxaa la yidhaahdaa wadaninimada iyo soomaalinimada. Taas ayaana wax walba ka wanaagsan, laakiin haddii meel walba qabiil dadka la gasho oo la yidhaahdo qof walba qabiil lagu qadariyo, oo maxaa la yidhaahdaa waddankiina hadda carab iyo xabashi maxaa ladhahaa gacanta laga saaray, marka ma aqaano waxay dadkan ku fikirayaan mustaqbalka. Sababta hadda 30 sano heshiis la saxiixay, waa iska qiyaasi kartaa dadka saxiixeen waba noolaba mar hore dhinteen. Ayaga waxa kama gelin dadka, maxay tahayna tacabka soo maray iyo dhibaatada dadka gaaray, waxa kama gelin kiyo waxay rabaan waqtigan xaadirka waxay ka qaadan karaan inay ka qaataan. Ha, ayaga waxay ku fikirayaan short time oo ah inay ayagu maxaa la yiraahdaa waxay ka qaadan karaan, waxay ku cuni karaan, ka cunaan, sidaasna ay maaragta waddanka faraa uga bixiyaan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa fiicnaa lahayd inay maskaxdooda ay open mind maskaxdooda ay furaan, iskuna dayaan inay hagardaamada cadowgu la damacsan yahay waddankan Soomaaliya, iska qiyaas Itoobiya oo daris aan nahay, laakiin ma aha nocnaheedu inay howlaheena ay soo faragashato. Darisnimada diinta dhigayso in daris wanaag la ahaado, marka laakiin hantida annaga alleenahay ee nala yeeshaan xaq uma lahan. Marka dekedane deked Soomaaliyeed waaye, sharing in laga siiyane customer way noo ahaa karaan oo alaabtooda ay kasoo degsan karaan, wixii discount loo sameeya loo samayn karaa, laakiin hantida ma guurtada annaga ee nala yeeshaan waa nasiib darro. Taas marka waxaa fiicnaa lahayd haddii dad Soomaaliya oo meesha ku nool ay iska cunayaan oo ay hantidaas ayaga ku manafacaysanayaan, wax wanaagsani ahaan lahayd. Laakiin in dad cadow ah loo geliyo gacanta, wallaahi ma ahan wax loo adkaysan karana ma ahan. Carabtaana haddii ayagu wax tirayaan, annaga 28 sano dhibaatan ku jirno, dagaalan ku jirnay, haddii gurmad ay noo sameyhayaan mar hore noo imaalahayeen, ay dhihi lahayeen dadkan walaalaheena caawinaa abaaraha u dhibanayna, dadkeenu dhibanayeen abaarta iyo gaajada u dhibanayeen, ma inoo soo gurmadaan? Ayaga waa iska muuqataa inay dana siyaasadeed oo fog ay meesha ka leeyihiin. Meesha lagu socdana waxa waaye in Soomaaliya la kala qeybsado oo dalka cadowga loo gacan geliyo. Marka Soomaalidana waxaa moodaa inay ayaga isku mashquulsan yihiin oo qabiil baas oo qof kasta madax ka galay in maanta dhan ay qabiilkaas iyo nin dabadhilif ku adeego ay dadkii la rabay inay waddanku hogaamiyaanba maba hogaamiyaanba, oo xataa jaaniska ay ku hogaami lahaayeen ma helinba. Marka nasiib daradana waxay ka jirtaa dadkii oo shacabka iyo Soomaalida inay aysan weli fahmin dadka xaqa u leh inay dadka hogaamiyaan. Intaas aan uga baxaa, marka aan ku salaama ana aad baan kuu salaamaya walaal, walkay bolo maadsanta aad baa maadsanta idil barkhad cumar ayaa soo gashay halka. Aad baan kuu salaamaya xabiibti, waan ku salaamaya idilay.
إن أنتي ماذا يقول هذه سوقة حليمة؟ إن أنتي يقول حليمة سوقة حليمة سوقر إسرائيل إسرائيل يا وصو سعت والله بالله إسرائيل بوصو سعت إن إسرائيل يا إذا لا يسوي من حليين حليمة سوقر أدت شو كتير والله مع سوقر بروح حاجة قال والله الله و و و و و دول كيجي وديجان كيجي ومنشن كسو شيء ذي و حيتين يجي مش حيتين بربرة أف حمد مرح جوتش أذيك بربرة جو أنت الجور ذي لو ما سينا جورو جاها خور أذيك أذوك جورو جاها واحد ترى هذا جورو جاها محاك هاك على جورو جي ده لكن بربرة محاك هاك على هؤلاء نين بربرة محاك هاك على بربرة it's not yours محاك جورو أذوك لا ذي بربرة ومطلب بيك هذا حيسا وعايو حنا ضد هذا اللي كده حيسا بربرة so بربرة محاك هاك على أفسو من الحميدين الله يابا أهدي أدو الله يابا أفسو من الحميدين والله بالله sometimes ماذا حنون بقى يجيكين دعا والله بالله برقف لنا وين وانت علي أو مسكح لي أو 50 years old, 40 years old, 30 years old, bawa pergi sekolah Korea. Maha kagak lagi berber. Maha ikut keluar. Adik maha kagak mengukur gak juga berber. Ada sekali. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin antar Allah. Halim, ayat bangku salam yang kau sudah ini walma. Ayat bangsi ane warab. Masya Allah, fi ane. Alhamdulillah. Salam ya dia sahab. Salam ya. وأنا كوسا دويني يا برنامج ولا رو أدي أدب كوسا دويني يا سودو حليمي حليم عطفي أنا سودو الله ما شاء الله ولا لا عدت السلام يا ما شاء الله ولا ما شاء الله ما أنت عاوة قبيلة رد وتصر صارتي هاش قبيلة أنا هون نبع ميال ميال حس يا ما شاء الله قبيلة دي بارتي بحلا قحلي وبنبع عيو أنا بكودي ما شاء الله هسي يقول لي والله haddan meel arko imanka waan ku mar dhawada saagala waxa ku dhisa qowdana waska baxo in yar ma daawan karo meelaha maartay wax doodka iyo waxan waxba laga faa'iiday madaxa ku xanuunaya adigay baa ku qumraar adan barar dilaca dhakafaar ka baxa samaynta dhakafaar imro dilac walaal dalkoodii dhamaad dalkoodii dhamaad dhakafaar imro dilac u noqday walaalo oo ma taqaanay intaas oo sanad dalkeenii dib u dhac uu ma taqaanaysa u fadhiyo oo aynu diidi ku kala daadsanahay oo dalkeenii rafaadka ka muuqday aad aragtid oo dalkeenii waa hagaagsan iyo meel kale hagaagsan iyo shaqo qabta aanaynu lahayn miyaanay walaal ay xumaahayn wallahi walaal horta horta inta sidii berigii horaa baa leena qaatay horta social media ni waxaan horta waa bay nasiib ma aragtay ma ka anigu maba fahmayo dowladu maashu waa dowlad waalantay waxaan malaynay Soomaalidu khaladkii wadankii ka fahansan tahay baynay Facebook gira ka fahantay absolutely marka dadku wax ay la fadhiyo iyo wax afxuma la fadhiyo iyo dad la caayo oo riisan uun baa ka dhac meesha ka socda marka waxaan kulli dadkeenu maarte wad Soomaaliland aniga horta Soomaaliland waan tagay haye markaas wallahi horta dadka qurbaha mooj dadkan qurbahan waxa aaminsan waa ma hay laakiin aniga meel wax fiican baa ku soo arkay laakiin waxay aaminsanahay inagu xitaa anigu aaminsanaa oo dadkan social media fadhiya badankood aaminsan yihiin waddanka Soomaaliland kama jirto markaas dadkuna waa la dhaliilaa maarta xukuumadda qofku qof kasta wax adduunka waddan kale aad ogtay la ixtiraafiyo yahay imika yuu ka kala jooga waa adiga arkay marka ay arkaan dowladoodu waxay sameeyaan oo kale oo daliishaas cid looma cid laguma sii horjeedo qofkuna hadduu ku imanka haddaad adigii wax dhaliishid dadku waxay moodayaan inaad xaasidnimo ku tahay laakiin waa wax jira qofku hobbigiis ka hadlo wuxuu ka hadlo wuxuu ka hadlay wuxuu isagu u maartay filgareynayo daliisha hadda waxay indhaha ku qabtaan ma daliilaysa wax walba iskama dhaliilaysidee ha waxa qaldanay inuu qabtaan ma daliilaysa of course
ماي مركا ودن كين والله ونفسي هاي لكن وحن كلا تن لدت كان إن ما ركت حاجة ما إما كافير سدان إن دد دو ما ركت إن هل كإما كد دكد الل ما ركت إما كمشروع أي وحن حليم وكحمد عاد كبار حلمين حليم أدبن كحمة هاي إن وكحمة أدبن كحمة عاد كبار كحمة هاي وحنين وان دالي كل يوم بدن بان فردي دودنا يوم بدن بين الناس عتاي رنتي دات فر بدن أو متقناي هذا الوحكة اللي أو أن كفا إذا سن إنه وين ساق بان رنتي كسر أو هل كان ربي أنا يدي من تدكو يعني واحد ربي إنا تلاذان محيطوينين ونكرة عسيسنا عمك مرة عسيسنا يقدمي إن محيشي ضدك قاربة ضد يسكجد حتى عسيسنا تاي وقاد مدة وقاد مدة يعني حق انشعلي حق انشعلي يعني وحي واضع إنك كدك تدوية وحي إنك متق أنا عطي سدوية وحوار بقول ويدي يحفظ بي إنك كدك تدوح حتى إنك كدك تدوية هذا كعوينه عدادوية يعني هل كا وين دي ذي وحاي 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 وحسن كدي ذي هل كا وان ربع وحاي وحاي وحسن كربع أول بكوان وان ديرين قدمي حتى ما تورن سداسون شو ما رئيس نصاسون شو ما رئيس نو هذا حاجة كبرنا هذا حاجة كصبحنا هذا حاجة صبحنا دي we get confused مركب حمينا إنك الفائدة لكن سومالي لين أقصي جونو دي دناي صواه وحاي وحاي وحسن كدي دنا أقصي سومالي سومالي أقصي وان الله ربع واي وحي وحي وحسن وقوله ربع قنصي كسم لنا إن لا قنصه يا ساسوك على أيام متقنع هذا الكائن هذا الكلو عادي يا مركان فنتي إن وحن ما أنت ضد نص قاطي وأن ضد ما أنت إذا لو ذا وحي تطلن ودنسن ومتقنع سديد يلا تصنع مصدر صنع بقى مكده كوس عدا ومتقنع أنا إنه فيتشر هاي السنة أني المستقبل هاي السنة، أني أبتكين المستقبل هاي السنة، أني نوضح حقك سن هاي السنة، أني نبيه نظيف ونعبنا هاي السنة، أني نرخاتير في عنا وضدك ممكن نجح نوصل إن أني نبيسنا أني نهاي السنة، أني نمتق عنا إن أني نهاي السنة بيزنس، أني هاي السنة فرشة وح الناس وصار، أو أني وح الله لي وح نهاي السنة، أني كلنا نسود السنة، يعني أي نطفرنا. oo aynu harsanayna hadaba waxaanu leenahay in dalkeenu weeyaan oo aanu jecelnahay hadana seenu afka uga leenay uma jecli fuuti waayo dalkii markaan tagay anigu dalkii markaan tagay waxaan ku soo arkay dalkii inuu dalka dadka ku nool ee deganiba aanay dan yahay laba kalahayn dalkan ba inaanay dan yahay laba aanay kalahayn oo aanay ogeynba dalkani inuu dalkoodi yahay oo iyagu sugayo iyagu dhex fadhiyaan ma baka dani helaw kamala hadii diyaarad weyn oo afka ka banaan inta loo furo yaani dayarada koo soo kara waxa dalka degan oo dhan diyaarada ay ku ururaan ay ka dhoofin lahayn ay ka tagi lahayn si marka muwaadin dadkan iska hadlaya ee kula dalban dalkayagu ay u dacwoon yahay hadlaya تلتشعالك معه وحكت هاي مضربة حد هليسة دون جم حكومة رياضي حد هير كاجي هليا حد هليسة أذوق محد هليسة ومي مي مي تاتك كله وحبيجي من كده عن رسان مرتبها مقالة ده هرقيسة كده وين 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 وكويا لو إمس سنة بحي يا أيا دول ده هوسين تي أوتيمي عف عف حق هوس كجلسي شرط ما دع ذا دوك ما كدع ذا يا وده ماذا نين نشوفنو كده حتى علي يرسل وجو شرطيد ينو ينض شاكو كوكا ليست أو بحرية
ينو إن لو تشات كرينا يا هذا علي يرجع أنت تسوي وتشرتين تبي بهالك خاطر كتشرتين إن وهالجاني يسموه يا دولتي لما إذا هوسه كيدو إم سنة how many years ودك كبه حي أو جنتو ده أنت هلا لقت هاي أنت باش زوج قالت بي جنت أنت ساقع مرسي وده شرطي لو كلكت أتورت وحاسي وآي حمصا ما عبد الرزاق أتست أبن كوب سلامية أبن كوب سلامية ولا لا وحاس وآي حمصا ما أنت ما وين شوقي أنا شوقي 2015 كي وين شوقي ورك على جسد ده يوتيوب كي كبر في ده مركي دوسكم الدهرات يعني جد هلا تشري وين حضر هذا وبنت حب بنت كفرية أنا شوقي ما كي تشري يعني أركي يتشري ما كي تشري جد هلا تشري كيدو أنت كوب حان ما تقعنا كده هدد كسيده ولا عشان ما تقعنا معناها جيت كما تقعنا وكفر دي ما تقعنا وما يا نو بنت ما ها تشرو أنا أركي يمكن جد هلا تشري دور ده هو سمر كي مقالة ده حديد جيدة كتشة ريسي أنا تشوفي حبنين هاد دفاعين حبنين هاد جيد إن دقران يسيد يعني كي جيد كتشة ريه هاد قران يسيد هاد دفاعين آيه هاد نوفا كهذا مقالة ده دح تشوكتا هاد دح تشوكتا ده هرقيس أو ده هرقيس ده حمر يسيد إن هاد الحرارة هاقيه بالله عليك هاد هو موادنا أو نوفا يددك أون حيا أو تشعل مقالة الله ضيوان تشعل ودعوني يسيد بالله عليك هرر هاجي بالله عليك هرر هاجي وحشش يبع يا عيا يا مقالة سوضة يا عنتها بالله عليك هرر هاجي يقول انت كاد حبيت اللي سوى شيء وابا اللي سوى خورني بنت اللي سوى شيء أنا لايك بنت من ما دوم لايك بنت سومالي موادنين متيدين دلنا متشعلين بين بايسكو شيء كنسان حماسة يعني عثمان أذكر أرضه إسكس حوالا له ده يرد يقول دكوا هاي سو حنا هي مسنين أي نوع إن هذا ما يرك مجال ده أقوله ده هم إن هذا يرك أوي هاي أو ده دعوون يصير مش حوس قرقر يصير لكن سأ I don't care about you أنا ما يرنا مدعوني أتكلم مدعوني تي الله ندعوني يدك كانوا حاول بهناين بنا نقول هلا يعني كم فدي ودعوني يقول جيجي نوع نحفدي if you want to sleep go to sleep right أذكر صرت هذا تجا أرضه صحيح أقح محمد أنا قاعد كان يقول شواب إنه يقول أرض صحيح سبحان الله مركع هدي ما هو هذا هدي رندا لقاها لو عين كوين هدي رندا لقاها لو مد حين كرار سن أو على رأي أو حق كي يوم مد كان وحش رأي ولا الكيس أو على رأي أما إن ذلك كيس على رأي كسوق لي أو سقط دفاعي وفق دفاعي ولا أنا ما قرني سواي وحلالي وفق دفاعي ما قرني سدد ويجيسي واي ما كرني وجود فاعي بركانيا أنا جا وحن أوجا يبون أوجا أذن كنوا أكتين موادين هدات هاي أضل كعجة عيش هاي موادين دبا هدات هاي أضل كعجة عيش هاي بالله عليك أروح تنت دي بدو بحدين ده فروع الراجع دبا تنا بعدها قادتين كل جا قهرتي سك قبل وحشيش كاورول إذا أنت تسوي بستيد كرجع يهريه سي وضد هالريد ولا أنت كوب كبرت ترى تنا بيع أو أذكو إلى علي حشيش كيف رماني أنت ذوك عدد ما قال هذا حشيش كقصة أوروري يا مركز المواد أنت مركز أياد مواد أنت بطل لكن مواد أنت كده القليلة يا ولا عكر هذين يا وحشيش كده الدادين يا كده الصعانة يا ومحان هلا محان كقيلة محان وكرنا محان ومحان محان محان ونسا ومقي قرر وين دلا دي مواد متيد متيد مواد طلنا متشعلي دلنا دنك مليد إلا كي واحد دون سينا تشاوضها بحسي تدبا دون سي يوحد كقيشي يوح يركا وكون والله يوحد وكون ولا تدي يوحد دوني قمرسي انت صنبا ضربتا واحد كلمة ربتيد كان مواد بان ودلبان كان حياة دلبان دنك لاي هاي أورانين هاي أورانين تاسوا بين وين بنت اللي مش علانه I don't like بنت والله بالله دتك بنت الشيء مش علانه I don't like it I don't like كنت أي شيء سيد أنت هك قراراتي أنا كحتى هيك قرارات سيد أنت هاتي لكن كنت أي شيء أنا لا محن تعالى إن هون أي شيء تستد فور إن بنت أي شيء تد مش علينا بنت أي شيء I don't like it right so ما لان إيه محيكتي
سومالنا وانا هاي في سنة أحمد يا تنكو سلامي سومالنا وانا هاي وانش علي وانا جيد انش علي لكن وانا جيد كهذا وانا جيد كهذا حدود وانا جيد سومالنا دوني سيد وروا عضو وح خلطن فرتكو فيقا حوار بقى بنا يو ولا لو أحمد تاجرو أوكاسيك هذا اللذة دي في مايك القرار أوكاسيك وكاسيك نوين انت عليك وانت عايز تقول لي ارض ادو حمر قبو ما ارض ادو ادرك على شقي ارض ادو ادرك على قيل لو انت داك فريسيت ادرك على شقي ودبت انا بين كل نور مرايد وين او جرين انا انت تحيدت دوك جرين اكو ود نقطه او نظيف اكو نقطه ومدنا اني ود تاكيرته وخ ود انت اكو لا اكادا دبت انا مرايد جرين كو واحد كو بدلتا مرايد كلا جرين كاي ددك اني ود ناحين اني كو نولين ايدي كنت سيسي تان حرو تان حرو تروح ما شاء الله والله الدنيا ووضع مدي وكون ووضع قضية قريها قروح تبضون كنا عليه ما شاء الله انت مرايد حلي تدي بتنا كويك حتى انا مرايد جرين كاي تاني تبحسي تجرين كاي دي حلو نوركو جرين اكو وضع انو جرين وضع بحيا اكو نقضى ما يا ولا لا حمر هذا انت قوح نبي كمتشرو وح نبي كمتشرو حمر هذا انت حمر وضل كي جويان إن أنا أنا كفر أحسن حمر إن أنت جو أنا كفر أحسن إن واحد يبي نمشي رو لبعتنا أم قبة لكن سي إن محيط ضد كانوا يسكوا حنوسنا يعني وضد حنوسنا يويان وضد حنوسنا يويان وقلبي جي إن يدك هو حنوسنا يبكى ويان ما كان أوت شو تشنين أوت شو تشنين ولا إن أولاد حمر حمر إن أولاد أو مدة يسكوا حنوسنا سيلي ذي تان مش كويني حشيش كذي بعيدي إن لها مراد قرين كاك حلان سيد حشيش كذي يو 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 كده فدي ذي مراد قرين كاك حلتها مركا وا إن وا أمط حويان تناين تناين بيبل ويان رنت اسمه شيغان طفك رنت او شيغان وكا فرحان ودتك أمان قل ولا لا قد أدوين أدي يبي هذا قد أدي أربعة دتك أمان قل وان كله فرحان وكن شرنا وان كوش يا جوهر وان كوش وان كو وان كو احترام لكن احترام كي مو موج سيد هذا دتك دتك واتك عايدة أدون واحد كو عايد مكرنية يا هذي وقد أدوين يعني أدون قد أدي أربعة تاي مرك دتك أمان قل ولا شو شو حن ودت يحمان تنا ودت شو شو هذا تعال كو يا كو تعال كو يا كو ضل بالله ضل كو يا كو ضل كو شقي وانا جيت كشقي لوگو مدیران آدیگه قدردو این تیو حنت که هلی سیده ما هاش قدرد آدیگه براید بندی سلامه ایده من تیم وانین سلامه یا برنامش کن قفکی دونه یا نو دیب داوده وان حیره یا یوتیوب کن کشو بایا حقا که داوده انشاءالله آدیگه هاکو دایی مرو بوی کتوره یا انت قاعدان به مرور بکتوره یا مرکا انت حرا این یوتیوب کوکش رویا وحی دونه یه برنامش کدی بود داودانو یوتیوب کتاج هر کدک داوده انشالله وان این سلامی آد به این سلامی دمنتی ب انت اینو برنامش کنم کلا کوکل مینو وحنا دیگه تگیا دمنتی ب سلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته این ده هانو فرتا رونت نیسو شیعه رونت وی وان اکسنت های لکن سه محیط این وحید ویسه marka ugu dambeysa runtu waxba duwaysa aad baa wanaagsan tahay runtu way ku dhibaysa wad ku xanuunsanaysa wad ku diqadonaysa laakiin waxba duwaysa marka runtu isu sheega na arad adigu iska seexo arad adigu iska seexo arad wariya adigu seexo wariya adigu istabriyo tag facebook ayuu wad ku jirtaa adigu seexo wariya أبي وأنا سند ما أنتي بعد بين سلامي ومضي أنت وأنا أحسن أنت شرفت لا أنت إلى سعودي أنت متغناي عادي أبي ندين سلامي لما أنتي بين سلامي يا رجعي الوشي جي متغناي يا درع أنت سوى الحدين وحي برتن سيد دمر كل الله ترى سيد دمر كل الله عيت من دبر سين thank you very much والله وحي برتن ومحيته رجعي لن حيتي ولو رجيك ما هي رجيك قريب ده ما كلك القريب أنا مدوني أنا أفكر صار مري مش علينا قريات يحكى له مش علي I don't like it لكن رجيكي إن هالشيء صار ما كلك القريب يقريب يا
ayaa waxay baratay sida dumarka loola tirsado, dumarka loola cayil bartay moogta. Marka aad baan ula talinaya, waxaan leeyahay maxay tooyaan yaalle waxaa kusoo caabaxdeen caydiye qaar buugaa ka qora, iyo qaar facebooka dumarka marada kaga xayda, iyo qaar mataqaanaaya caayta mawaryaadheen. War wax isku falo xishoodan inlee, war wax isku falo xishoodo isla yaab. Adiga Axmed Daajir blog baan ku saaraya because I know you, adiga waan ku ogahay meeshaad ka timin waan ku ogahay, so I'm gonna block you. Hada wa sahla waxaad ii dadaawanaysid, aad facebookaga usoo gelisid ayaaba bahalkii soomaa ayaaba qalada. Goodbye. Waxaad ii baranaysid, aad facebookaga usoo gelisid ila sheekaysanaysid baaba qalada soomaa. ومع السلامة عاد بين السلامة يا دمتي بعد من السلامة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير بأسكم من هدمتي.